عبد الرحمن كسو دو سيفي عمل لغو مغليا إن شاء الله وحد نوغو بلوضا إن introduction كسابسن background كاغا سيكو دهان مركا كتب إن شاء الله إن بلامان دونا بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. الحمد لله الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم، ثم الصلاة مع السلام على حبيبنا المصطفى محمد بن عبد الله صلوات ربي وسلامه عليه. نبي محمد عليه وسلم. إن أنت هذا بديت السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قف كستبا إن وحن كسلام إن magacay iyo masabka oo halkan ku joogaan qof kastaba kiisa gaarka in ku salaamo dhammaantiinna waad ku mahadsantihiin inaad allah musta'aanahay nagala soo qayb gasheen barnaamijkan. isna waxaan mahad gaara siinayaa cabdibaasid oo isna inoo fududeeyey inaan barnaamijkan caawa allah musta'aanahay isna inoo qabsoomo spiiskiisa. cabdiraxmaan haddii aan ku bilaabo anigu cabdiraxmaan sheekh maxamed ibraahim wey magacaygu. heerkaygii koowaada jaamacadda waxaan bartay cilmiga horumarinta bulshada oo weliba dhibco sare ku baxo destination grade waxaan la yidhahdaa very grade destination grade. heerkayga labaad ee jaamacadda isna waxaan ka loo jiitay kulliyadda barashada maamulka cashuuraha iyo kastamyada. takhasuskayguna wuxuu ahaa sida loo maamulo kastamyada iyo ganacsiga ka gudba, anigoo weliba daraasadana ku sameeyey doorka kastamyada ay ee fududaynta doorka kastamyadu ku leeyihiin fududaynta isku gudubka ganacsiga waxaan trade facilitationka loo yaqaano. hadda waxaan madax ka ahay shirkad aan aasaasay Quickly Logistics la yidhaahdo. iyo shaqooyinka aanu qabanno kolley waa arrimaha kastamka ugu badan yihiin kasta inaan la talin siino shirkadaha kastamka alaabaha ka soo saara anagu laftarkeed kastamka alaabaha uga soo saarnaa dadka. la talina waxaanu siinaa shirkadaha iyo ganacsatada kastamada alaabaha kala soo baxaysa anagoo tababare iyo la talin siinayna shuruucaha caalamiga iyo shuruucaha dalkaba. waxaanu ku tababarnaa siday kastamka uga soo saaranayeen alaabo iyagoo waqtiga ugu fudud iyo kharashka ugu fudud kaga baxayo iyagoo weliba haddana sharciga allah musta'aanay raacaya. dhinaca kale hadda waxaan ahay macallin jaamacada dalkan wax ka dhiga. hadda visiting lecture ama macallin ku meel gaar waxaan ka ahay qaybta masterska ee jaamacadda burco oon ka dhigo nidaam qoliin logistic and procurement barta waxaan dhigaa nidaamka hawlgalka nidaamka hawlgal ee ganacsiga cargo ama cargo logistic operationska iyo hanaanka maamulka kastamyada alaabaha loogu soo saaro custom clearance management. haddii aan intaa kaga imaado backgroundkayga shaqo kolley su-aashu waxay noqonaysaa cabdiraxmaan iyo mawduucan markay halkiis ka soo galeen. mawduucan kolley waxa lagu bartaa qaybna uu ka ahaa maadooyinka dhaqaalaha cashuuraha ama dhaqaalaha dowladda ama afka qaadana lagu dhaha economics of taxation ama public sector economy iyo maamulka kharash bixinta dowladda public expenditure management, kuwaasoo labadaba yahaa laba maado oo kab i ahaa markaan waxbarashada heerka labaad aan dhiganay supplementary bay ahaayeen. marka labadaa maada cilmigan aad allahu musta'aanayay loogu bartaa. kolley mid waan ka cudur daaranoo mararka qaar haddaad aragtaan dee anoo customiskaad mararka qaar igu barateene sidii customiska anu aan aad uga hadlayn oo de sidii balaaqiga aan ugu ahaa customiska iyo cudur daaro oo dee customiskan ka badiya markay noqoto allahu musta'aanayay cashuuraha maadaama takhasuskayga uu yahay customis. laakiinse inta ugu badan aan ka oran karo insha allah waxaan ku dadaali doonaa inaan ka idhaahdo. isna waxaa hadda inoogu soo biiray axmed xiis dharbaan xildhibaan golaha deegaanka ee burca oo dooda inagala qaybo falanqaynta guddida dhaqaalaha ee golaha deegaanka ee burcana guddoomiye waa. sidoo kale dee aqoon badanna wale economic philosophyga aragtiyaha dhaqaalaha aqoon badan allahu musta'aana u leh. waxaynugula soo biiri doonaa isna dooda insha allah ustaad ruush oo isna xildhibaan u tartamay golaha deegaanka ee boorama hadda la taliyaha maayirka boorama ah. sidoo kalena barasar oo jaamacadda camuud ka dhiga cilmiga dhaqaalaha. kolley mawduuceena haddaan galo cabdibaasidna wuxuu kusoo sheer garayn doonaa screenka concept note-ka. waxaynu insha allah ka hadli doonaa si guud u istaagi doonaa
isku dheelitiran la'aantan dakhliga dowladda dhexe ay siiso dowladaha hoose sidee buu u saameeyaa awoodda waxqabad ee dowladaha hoose dakhligan ay dowladda dhexe siinayso intee in leeg buu saameyn caynkeeye uu ku leeyahay awoodda capabilitieska dowladahaas marka capabilitiesku waa awoodda qofku wax ku qabsan karo marka bal awoodaha siduu u saameeyaa dowladaha hoose dakhliga dowladda dhexe allahu mustacaan ay siinayso wakaa cad baastiin noo soo sheergariyay kule discussion points kuna kuwaasay noqon doonaan marka intergovernmental fiscal imbalance waxaynu ka wadnanaa kulli halkaas rawaaka ku yaala waa wax dhaca marka revenue capacity-ga ama awoodda dakhli ee degmada la siiyey iyo expenditure assignment soo shaqooyinkan loo dirayo iyada dowladda hoose awood dakhlina waa lasii waxay awoodda dakhligu waa intaa shaqooyinkaana qabo labadaasi markay kala bataan weliba dowladaha golayaasha deegaankay isku darajada tusaalahaan innaga A iyo B iyo C bana kala baxnaa kuwa eeda ah markay dhexdooda ku kala bataan qolana revenue awoodda dakhliya la siiya ay badan tahay iyagoo haddana ka siman expenditure assignment iska shaqooyinkii loo diriyay inay qabtaan iyo mas'uuliyadii la saaray isku mid noqonayaan laakiinse haddana ay kala badanayaan awooddii maaliyadeed baa markaas la dhahdaa physical imbalance baa jira ama dheelitiran dakhli ama dheelitirnaan la'aan maaliyadeed baa jira si xisaaba haddaynu dhigno fiscal imbalance kale waxa lagu ogaadaa revenue capacity-gu waxa weeye degmadu dakhligoodu maxay la soo baxdaa laba dakhlina way jiraan oo dowladda dhaxaysiiso kan kabka iyo kan kaalmada marka mid share tax buu ku yimaadaa waa kan 10% municipality tax inaga aynu naqaano midna waa grant oo wuxuu ku imanayaa kaalmo ahaan waa kan aynu dadka kabka u naqaano waa 12.5 marka degmadu dakhliga ay ka soo saarato oo labadaa loo geeyey baa waxa loo qaybiyaa allahumma haddana waxa lagu darayaa mashaariicda kale dibadda ka helayaan waxa lagu daray dibad markaas loo qaybinayaa expenditure assignment ama mas'uuliyaadkan la saaray loo diray marka dowlad hoose kasta marka intii isku leefalba marba la isku qaybinayaa marka halka waxa ka soo bixi doona sida u kala badsanayaan marka qaar waxay heli doonaan tusaale ahaan 10 haddaynu ku qiimayno qaar baa 9 helaya qaar baa 4 helaya qaar baa 1 helaya qaar baa 8 helaya qaar baa allah musta'aan iskoosanaysaa wuxuu marka halkaas lagu ogaadaa physical gap ay isagu jiro isagu ku dhow physical gap waxa weeye dakhliga dowladda hoose gudaha ka soo saaranayso hadduu dabooli waayo mas'uuliyaadkeeda allah musta'aan loo diray marka hore waxaan isku dayi doonaa intaas maadaama ay fahan guud tahay maamul daadajinta dowladaha hoose iyo maamul daadajinta dakhliga dowladaha hoose labadaa inagoo weliba ku salaynayna nidaamka dalkeena Somaliland oo imika tusaale ahaan 1990kii markii Somaliland ay dib ula soo noqotay madax bannaanideeda Jamhuuriyadda Soomaaliya ka soo baxday xilligii Cabdiraxmaan Tuur iyo Allah ha u naxariistee dowladdu centralized bigebigeedu wahay laba sababood baa markaas oo kala sababa la yiraahdaa ilaa cigaal bilowgiisii waxa sababa marka hore tadid awoodda dakhliga haystaan waxay ku filan tahay in shaqooyinka dowladaha dhexe number 2 shuruuc baan jirin lagu daadajin lahaa mas'uuliyado badan marka muddo inagu soo soconay dabadeed xilligii cigaal baa la yimid teenkii koobaad cigaal wuxuu isku dayay inuu awoodda Allah musta'aan dhaandhiciyo dabadeed lagsa maayarada isaga magacaabay markaas oo kale dabadeed dowladdiiba ilaahay dhaqaalihii dowladda kobcay dowladdii dhexna way yar awoodeysatay xeerar baa la sameeyey markaasoo kale dowladuhu waxay iska jecel yihiin oo sida qaalibka dhacdaba in bulshada la isku dayo in loo dhaweeyo dowladdii waa adeegyada asaasiga ee bulshada in loo dhaweeyo bulshada markaasoo kale waxaa la abuuraa dowlado hoose markaa dowlado hoose dadku soo doorteen la xisaabtamaan waa tii innaga allah musta'aan dhacday 2002 marka dowlad hoose marka loo daadajinayo adeegyada dowladda marka dowladdii hoose waa inay heshaa yadna waa in dakhlina loo daadajiyaa ay shaqooyinkan ku qabato oo dakhligeedu ka madax bannaanaado dakhligii dowladda dhexe oo ilad cashuureed la siiyaa oo cashuura ka gurata iyadu dowladda dhexena ay wax allah musta'aan ku kabi karta marka haddii ay wax ka dhinaadaan marka inaga waa the same ta dhacday markii dowladaha hoose la sameeyay oo waa kii allah musta'aan inkastoo xeerku bilaabmay daraskiisu sidan dad xogagaala oo allah musta'aan wargaleena ka helay 98
bilowgiisiibaa xeerka mideynta cashuuraha xeer 2000 la bilaabay. xilligaa markuu muddo soo socday uu ku koobnaa uun heer dhexe oo madaxtooyada iyo tiim la taliyaala markaa u dhexeeyey. dabadeed in haddana markii dambe wasaaradda maaliyadda laga talageliyo aduu wuxuu soo jiitamaba wuxuu allahu mustacaan soo dhammaaday 99kii bilowgiisii. marka initiative ka imanayay dowladda dhexe ayuu mid ku horiyay wuu jiray laakiin uu dhaqan geli waayo xilligii ina buuba wasiirka maaliyadda ahaa uu isku dayay inuu tacriifad sameeyo. tacriifadaas aduu 100% way shaqayn weyday oo lagu kala xadeynayo maadaama dowladda hoose markaa la magacaabayay. markan dambe aduu 2000 waxa la sameeyey markaa bishii koowaad oo kale wuxuu ka soo dhammaaday wasaaradda maaliyadda. daraafkii koowaad baa la geliyey, daraafkii labaad aduu muddo dabadeed markii la saxar tiray wasaaradda maaliyadda waxay u gudbisay golaha wasiirada. waxaa loo gudbiyey taariikh ahaan weliba bishii saddexaad taariikh cadli ima siin lagse bishii saddexaad 10keedii dambe marka 20ka wixii ka dambeeyey wey. dabadeed muddo yar bay haysteen golaha wasiirada dhowr cisho ah baarlamaanka ay u gudbiyeen baarlamankuna allahu mustacaan ayay wuxuu ansixiyeyba taariikhda wuxuu ansixiyay 27kii bisha. marka ayaamo yar baaba u dhaxaysay 27kii bisha markuu ansixiyey haddana week dabadeed madaxweyne cigaal baa saxeexay oo 2 bishii afraad 2000 buu xeerku dhaqangal noqday. marka xeerkan laba shaqo qabtay. waxaa lagu mideeyey marka hore cashuurihii dowladaha hoose ayaa la iskuna jaangoy laguna mideeyey. tusaale dowladaha hoose dalku cashuuro kala duwan bay qaadanayeen. waxaa la sameeyey in dowladaha hoose dalku cashuur mida oo isku magacna ah iskuna jaango aan reedkeedu ama taariif reedkeeda xaddigan laga cashuuraya waxani ay isku mid yihiin. caasimaddu ka yar duwaneyd degmooyinka kale eedina isku mid noqonayaan, kuwa biidina isku mid noqonayaan, siidina isku mid noqonayaan. taas kale la sameeyey. tusaale haddaynu soo qaadano cashuurtan dhulka iyo daaraha waxaa loo bixiyey cashuurta ardiyadda in si sanadla loo qaadaa la waajibiyey. caasimadoo kale qiimo gaar ayada loo jaray. halka degmooyinka eedaana qiimo gaaroo isku mid ah allahu mustacaan loo jaray. marka shaqadaasuu kaasi qabtay. shaqo kaluu qabto haddana kastameedii dalkaa la mideeyey waana la koobay. oo awal waxaa dhici jirtay in gaariga markuu berbere gaarigu ka soo galo weliba inkastoo beriga waxaa aad u xooganaaba xilliga xeerkan ay dhashay in la isticmaalo dee meeshii ugu horeysay dowladda dakhli ka heshaa wuxuu ahaa kastamka sayla. dowladda somaliland oo asaasatay meeshii koowaad ee dakhli ka hesho sababta iyada halkaasi dagaalada sokeeye saameyn kuma yeelan, ganacsiguna wuu iska sii socday. marka tusaale gaariga saylac ka soo baxo kale alaab u wada burco intaa uu marayay dowlad kastoo kasta isbaaraa u taallay way wax ku cashuuranayeen. marka alaabta cost of doing businesska ama kharashka ganacsigu aad u kordhinayay oo dhibaato ku hayd ganacsatadii bay dhibaato aad u weyn ku hayd. oo tusaale ahaan ganacsado waxa laga yaabaa alaabtan oo dhan min gebigeeda burco wado inuu xog boorama wadi. marka saylac baa lagu qabanayaa boon waxa lagu qabanayaa boorama gabiley hargeysa berbera dabadeed buu mar dambe tegaya sheekh waa lagu sii qabanaya mar dambe tegaya burco intaas oo dhan iyadoo la soo maray. marka kiiba meesha laga saaray wax la sameeyey kastameedii dalka la mideeyey dowladda dhaxaan hoos keenay dowladii hoose waa laga madax banaaneeyey. labadaaba waa lagu saxsanaa nidaam aad u qurux badna wahayd. laakiin khaladka dhacay wuxuu ahaa kastamkiiba haddaba waxa loo saaray laba shay baa la qabtaa sida xeer 12 iyo xeer 23 imka loo raray uu dhigayo mid sheer tagasa iyo kii maxay ahaydeenay cashuurtii ay wadaagayeen dowladda dhexe iyo dowladaha hoose. waxay dowlad hoose kaste oo kastamkeeda alaab ka soo galay 10% bay ka tiran ayaa loo saarayaa cashuurta. marka 10%ka waxaa la saaraa mararka qaar arrinka waa la isku khaldaa. kastamku 8 procedure buu leeyahay. mid waa import iyo 7 kale oo re-import oo temporary importation oo export re-import re-export temporary exportation warehousing transit waxaasoo dhan cashuurahan ma koraan keliya importkay koraan. marka importka bay heerka saddexaad iyo heerka afraad ka yihiin marka berbere la joogo. marka kastamyada kale la joogana waxay noqdaan ka saddexaad. marka berbere joogo waa afraad iyo waxay ka koowaad wuxuu noqdaa custom duty-ga ka labaadna wuxuu noqdaa sayidka ka saddexaadna harborka. marka afraad iyo shanaad bay berbere ka noqdaan. kastamada kalena waxay ka noqdaan saddexaad iyo afraad. labadaa heer baa la saaray.
marka khaladku halkaas oo Allah musta'aan ay ka jira halka dambe waliba ku faahfaahin doonaa in suu khaladku u jiro iyadoo in detail in dabadeed hadaba marka halka la joogo waxaan rabnaa inaynu faahno hadaba intergovernmental fiscal transfer muxuu yahay si aynu khaladku u ogaan karna markaas soo dhacay intergovernmental fiscal transfer waxa weeye in waa nidaam la isugu gudbiyo dowladda dhexe iyo dowladda hoose maaliyadda isugu gudbiyaan ama dakhliga waxayna udub dhexaad u yihiin maalgelinta dowladaha hoose weliba wadamada soo koraya iyo kuwa korniinka ugu liito waana hal dhexe oo dowladda dhexe loogu ogolaanayo inay maamusho inta ugu badan ama awoodda ugu badan lagu siinayo nidaamka maaliyadeed dalka halka iyaduna laakiinse ay soo bandhigayso qaab ay u gudbiso dakhliga maadaama awooddii badanideeda la siiyey iyadoo miisaaniyadda u dhex marinaysa oo nidaam markaa ay ugu gudbinayso dowladii hoose waa inay nidaam keentaa marka kuwaasina waa dhowr hab maalgelineed baa markaa jira marka qaarkoodna centralized bay noqdaanoo halka xukuumadda u janjeersamaan qaarkoodna decentralized bay yihiin iminkaaynu qaadana inagu waa decentralized oo centralized koo kale maxaa kamid a waxaa kamid a ad hoc transferka oo ad hoc transferka waxa weeye dowladda hoose iyo madaxweynaha unbaa dowlad hoose kasta u qoondaynaya sanadkan waxa loo gudbinayo isagoo wasaaradda maaliyadda iyo codub xukuumadda dhexe baarlamankana way marinayaan way ansixinayaan oo markaa nidaam xukuumadda ka imanayo noqonaya mid kalena cost reimbursement baa la yidhaahdaayo waxay sameeyaan dowladda dhexe waxay samaynaysaa xornaysaa dowlad hoosoo dalka waxaanu ka bixinaynaa mushaharka macallimiinta marka open ended iyo close ended labadaba uu noqdaa mar waxa la eegaa macallimiinteebay ka bixinayaan macallimiinta dugsiyada hoose ma macallimiinta dugsiyada sare haddii xitaa macallimiintuna ka bixinayaan ma incentiveska miyay ku darayaan iyo bonuseska kale mise kuma darayaan marka waa in close ended marka marna wuxuu noqdaa in open ended close ended noqdo marka marna waa wax furan saaran wadooyinka kale loo naya wadooyinka kale dowladaha hoose laga caawinaya marka wadooyinkeeba ka caymahay weeyada kuwa xaafadaha marna marka open ended buu noqdaa marna close ended laakiin waxaynu qaadanaa waa centralized iyo waxaynu qaadanaa decentralized oo decentralized waxa weeye share tagas in cashuur loo wadaago in cashuur marka cashuurahan dowladdu soo saartay dowladda dhexe awooddeeda la siiyay mid ka mid a ayaaba allahu mustacaan ay la wadaagaa sababaha isku gudbintan loo sameynaya ama fiscal transferka loo sameynaya waxa weeye saddex shay awoodda allahu mustacaan ay maamulaya cashuuraha in markii dowladahu in bilow yihiin ama korniinka ku jiraan ama dhaqaalaha dalka iska liito in dowladuhu awoodda dowladeedna ay xooganayn maamulka cashuuraha waxa ku xoogan maaliyadda wasaaradda maaliyadda aynu tusaalahaynu eegno wasaaradda maaliyadda isba bardhigada dowladaha hoose shaqaalaha wasaaradda maaliyadda jooga ka capacity badan competency-ga iyo capability-ga markaynu eegno ama aqoonta iyo xirfadaba markaynu eegno marka taasi waxay samaynaysaa in cashuur ururinta ay ku wanaagsanaadaan shaqaalaha maaliyadda marka maaliyadda la hoosgeeyaa inay dakhli badan soo saarto dabadeedna halkan kale ay kaga celiso number 2 waxa iyadna sidan loo sameeyaa waxa la xalliyaa saamaynta dibadyaalka dheeriga saamaynta dibadyaalka dheeriga waxa externalities baa falaad lagu yiraahdaa marka positive externality negative externality baa jira dowladaha hoose haddii dakhligan iyaga loo daayo awood dheeriyo cashuur qaadis la siiyo maadaama nidaamyadooda badan aan dhisnayn waxa looga baqaa in ay lacagahan ku kharash gareeyaan in waxyaabahan aan daruuriyadan saaran capital funky oo kala gelin maayaan saaran inay iskuulla dhisaan caafimaad goobihii caafimaadka wadooyinkii marka waxay uga faa'iidaystaan baa la yidhaahdaa inay kharashaadkeeda joogtada ku badsadaan marka dowladda dhexe waxay samaysaa dowladda dhexe u qabata markay u qabato waxay dabadeed ugu qoondaysaa conditional grant iyo unconditional grant baa jira condition bay ku xidhaa taala waxaa la odhanayaa wadooyin ku dhisay intaan soo dirnay intaan ama si guud sidii inaga beri siinaaya madaxweyne siinaaya wareegto saar 2013 wuxuu sameeyo kale inuu ku yiri in dakhliga aan soo diray gabigiisa wuxuu noqonayaa dowladda dhexe idin soo dirayso capital budget ka in la geliyo capital budget waxa weeye mashaariicda horumarka oo dhan ee dowladda hoose fulinayso hadday waxbarashada iskuullada la dhisayo wadooyinka caafimaadka adoo waxyaabaha capital budget xitaa wax soo raacay qalabka ay iibsanayaan waxaasoo dhan inay ku kharash gareeyaan dakhliga ay la soo baxaana ay miisaaniyaddooda operationka ama in recurrent budgetka ama operation budgetka recurrent budget waa marka payroll in mushaharka la socdo operation waa marka mushaar la socdo marka labadaasoo la isku daray operationka iyo mushaharka la isku daray inay dakhliga ay soo saartaan ay ka dhigtaan marka taasi maxay fududeynaysaa dakhligii dowladda dhexe siinaysa in dowladii hoose uga faa'iidaystaan horumarkii marka saamaynta dibadyaalka dheeriga baa lagu xalinayaa wada haddii kale waxa dhacay haddii iskuulkii la gelin waayo arday dan yara baa iskuul heli kari waayaya
markuu iskuul heli kari waayo ardaygaas markuu seeqdo bulshadii buu dhibaato ku noqonaya marka waa saameyn dibadiyaa loo dheeriya marka saameyntaasay kusoo noqonaysa magaaladii kusoo noqonaysa ammaankii oo ammaankii baa lacag badan u baahan doona marka kaasaa la xaliyaa weyn ardaygan danyarta ah iskuul bilaasha waa inuu helaa si uu si loo mashquuliyo oo waxbarasho u helo oona darab oo dul noqon oo dee hadhow aanu suuqa allah mustacaan dhibaato uga geysan marka uu koro ta saddexaad waxa weeye iyadna in allah mustacaan la isku dheeli tiro in dhaqaalaha in dakhliga degmooyinka weliba tani waa tiirka labaad ee mabaadiida cashuurahana way ka mid tahay قسم مبادئ عشرة حاجة دمها كهذا تانو وطير كلا بعد مبادئ شيء واحد كسم مبادئ برنسبلوس نصالين نجا أركان سنة مبدأ كوذا محور شهادتين ك وحكوا حاجة إقامة الصلاة التاو سكات ساس وكلا صمه واحد كستبد الدنيا ده بقالو برنسبلوس بيسكلا هي عشور برنسبلوس بينين عفان برنسبلوس بلي مركا عشور تير كلا بعد بيوتها إن السكول اللي ترى إن دخل أما وحنا يراهضا أفكار قرار الله يراهضا إن inequality in الحليو أما in income distribution in السمعيو iyadoo gobol loo eegayo iyo qof labadaba marka tan waa iyadoo degmooyin marka income distribution in degmooyinka dhexdooda lagu sameeyo maadaama degmooyinka dalku ay kala dhaqaale badnaan karaan in kala wax soo saar badan yihiin goobaha ku yaalan kala istiraatiiji yihiin marka fursadaha ganacsi ay kala badan yihiin oo imika tusaale ahaan eergaaba iyo laascaanooda kale in la ila dhaqaale ma Hargeysa iyo Burco kale marka mararka qaar waa in iyaga dakhli dheeriya si la isugu dheeli tiro loo siiyo waxayna ka mid tahay sababaha dawladnimada in loo aasaasay waa in dawladdu ay ka shaqeyso sababaha xitaa dawladda waajibaadka dawladda waxa ka mid ah in isku dheeli tirto dakhliga dadka iyo Allahu musta'aan degmooyinka haddii kale waxa dhacaysa in deegaan gaar lagu soo ururo deegaanka gaarka lagu soo ururayaa wuxuu sababi doonaa weliba dayna bulsho waxaynu nahay u degan nidaam qabaliyo dhibaato ba abuuri karaa dunida kalena waxa loo diiday in deegaamada kale looga soo guuro fursado halka ka jirtaan gobolkaas waxa laga yaabaa in beerolaha in dadkii beerihii ka soo yaaceen baa la diidayaa ama in dadkii meel kaliya jaam galayaan culays degmo kaliya la saaro taasoo amnigii iyo dhaqaalaha ganacsiga ugu dambeynta Allahu musta'aan in dhibaato ku noqoto haddaba xeerku historical halkeebu soo mar markii sidaa u ogaanay iyo sidaa daba loo qaybsaday heerarkeebay soo martay markii koobaad xeerku wuxuu soo maray in waxa la oran jiray xeer 2000 in waa la bedelay haddana waxa laga dhigay in kaasi gaar buu hay isagoo yaala waa dawladii hoose maadaama la doortay waxa la sameeyay xeer 23 gan imika 2019 ka 2002 baa la sameeyay xeer 23 2002 oo isna sheegayay sidii dawladaha hoose isku maamulayaan dabadeed marka waxa laba shay baa la qaybiyay mid waa tan share tagasko custom kasta waxa la siiyay oo degmo ku yaala 10% marka taasi waxay abuurtay in degmooyinkii dalku ay kala tagaan oo tusaale ahaan cashuurta kastamku waxaynu garanaynaa dhowr kastam baa dalka ka soo gala oo dalka oo dhan kastam male degmo kastoo dalka kastam kuma yaalo marka shayr tagaskii waxa helaya ama cashuur wadaagii dhowr degmo kaliya helaya in wasaaradda dalkeenu waa 101 degmo cashuur wadaaga waxa hela dhowr iyo 10 degmo 14 baa masoo 15 xagga dambe in detail ugu arki doonaa markaan Israel ka ugu dago ma 14 marka 100 marka inta ka tirna inta kale cashuurada ma heelaanba marka halka mabdii cashuurta ku jabay ahaa in la isku dheeli tira jabay 12.5 biriga hore sida loo qaybsaday 12.5 biriga hore waxa loo qaybsaday isagoo kan in cashuur weeyeen maxayna kabka dawladaha hoose in la yiraahdo in laakiinse in academic ahaan isagoo grant marka ama kaalmada 51.26 waxa la Hargeysa la siinaya 21.39 waxa la siinaya in Burco in 9.87 waxa la siinaya Gabile 9.86 na Boorama la siinaya 3.75 waxa la siinaya Sheekh 2.18 na Saylac baa la siinaya 1.69 na Baki baa la siinaya marka degmooyinkii dalka intaas kaliya laga soo qaaday degmooyinkii dalka kale lama taaban bariga ee farabadnaay hadeen tirino in badanay xitaa kuwan baa dhexdoodii kala basay tusaale ahaan Gabilayo kala marka kastan bay lahayd waatan haddana waxa la siiyay 9.87 Saylac oo kala kastan bay lahayd kastamkii loo yacday ilaa Saylac baa laabshada lagu cashuura 2.28 baa hadeen la siiyay in Booramo kala kastan bay lahayd oo kastamkii Goreecool baa ku yaala hadana 9.86 baa la siiyay maxaa jiray degmooyin jira sida Lughayo oo kale oo share tagaskana waxba ka helayn oo kastamna aanu ku oolin kana aan waxba laga siinin tusaale ahaan degmo kale hadaynu soo qaadano Beelugubadle
oon xilligaa kastamna kuulino degma ahayd oo 97kii lagu ansixiyey diisa lixliba muxuu ahaa ahdi qarameedkii lagu ansixiyey gabalgubadlaya sallaxlay labadan midnaba may helayn halkee kala ka mid ahayd ood weyn oo kale waxba may helayn ceeri gaabo oo kale waxba may helayn laascaanoodii weliba sanaag gobolka sanaag iyo soo rodhay gebigaba waxba kama helayn sheerar tagaska iyo malaha waxaa laga yaabaa sheerar tagaskaasay laascaanood kastamkeeda wixii ka soo gala laakiinse kan kale waxba lagama siin marka waa sababta loo bedelay markii la joogay 2019 waxaa lagu mideeyey xeerkan ismaamul hadda ma lay maqnaa yar buu yara gogo ayaa bal haddii khadkaya ama isu ahan hadda ka waran haye sax waa cabdiraxmaan haye ku socon dhib male marka taasi allahu mustacaanayay waxa la xaliyey marka waxa la isku dayay in hawshan la xaliyo laakiinse 100% lama xalin oo waxa la mideeyey tusaale ahaan xeerkan 23 baa mar dambe la bedelay oo 23 baa laga dhigay laakiinse markii 23 waxa la mideeyey 23 oo wax ka bedelay kaabis lagu sameeyey iyo xeer 2000 oo kaabis wax ka bedel lagu sameeyey waxa la isugu keenay xeer 2019 maxaa la xaliyey haddaba waxa la xaliyey grant ko kaliya ama kabka dawladda 12.5 ka inkastoo sida loo xaliyey way u dhowdahay cadaaladda laakiin haddana 100% fair maaha laakiinse ka kala marka la eego way uga dhowdahay way daraftirkeeda 100% halkii loogu talagalay Allahu musta'aana lama geey oo waxa la sameeyay degmooyinka eedo dhan baa leeyahay hal la siiyo in isku mid ah oo waxa maadaama 12.5 yahay dakhliga heerka ka soo baxa time 6 divided by 12.5 fa la yiraahdo daweedna loo qaybiyo 7 degmo eeda marka taasi maxay abuurtay degmooyinkii isma leeka xaaladooda dhaqan dhaqaale isku mid ma bulshadii isku deganayna isku mid ma waa wada laakiin halkii kale Allahu musta'aan ay ku kala duwan yihiin oo dabaaxadii degmada iyo xaaladii dhaqan dhaqaale iyo maxay yihiin bulshada ku nool aad u kala badan oo degmooyinka imka soo Hargeysa kala caasimadii waxa laga yaabaa haddaynu si kale u dhigno Debooramo kale aad buu uga weyn tahay berberiye Hargeysa Gabiley oo la isku dirixtaa mararka qaar ka weyn tahay Burco kale way ka weyn tahay Ceergaabo iyo Laascaanood way ka weyn tahay saan Burciye Gabiley aad buu kala weyn Burciye Berbera aad buu kala Boorami Berbera aad buu kala weyn haddana waa la samay laakiin haddana ka kala marka la eego kana Allahu musta'aanayay in uga dhawaa in cadaaladda marka dibta jirta waxa weey horta xeerkan markiisa horeba ku meel gaar buu ahaa markii xeer 2000 markiisa horeba ku meel gaar buu ahaa qorshahan way ku jirtay in bedel wali dad xogagaala oo wargaleena oo hawshan la socday baan xogta Allahu musta'aana kale dad qaar ay qayb ka ahaayeen sababtii ansixintiisa loo dadajiyay in dadka qaar baa shaki geliya oo yiraahdo sababta ansixintiisa loo dadajiyay ujeedada laga lahaa marka si kastaba ahaatee haddii aan isbedel lagu sameyn oo ilaa 2019 laga sameeyay dadka badankiisa markaa maxay u qaateen oo dadka qaar u aaminsan yihiin ba laandayro nidaamkii xilligii maxamed xaaji ibrahim ayaa la dhigay laandayro kale intii naan garan laandayro waxa weeye Allahu musta'aanayay in laan geedka ku taalo la yar soo qalloociyo surgun baa la suraa dabadeed qofka daminka loo dhigaa ama ugaadhaasa gasha dabadeed markuu ku jiidanto surgunta ama sariiqdu ayuu xadhigu korboodaa laantuna marka way la kacdaa marka laanta ilaa laga soo furo mooyaane wixii dhulka ma imaado marka xeerkuna sidaasuu laandayro loogu xidhay dadka qaar ilaahdaano Allahu musta'aanayay maadaama la dadajiyay muddo badanna wax laga bedeli waayay xeerkii oo wuxuu noqday xeerkii baa la yiraahdaa walla maqlaa soo ma si fiican xeerkii wuxuu noqday laandayr oo systemkii xilliga taagan oo dhigay marka haddii laakiin sariiqda iyo dabinka ayaa kasoo dejin kara xeerkii maadaama dayimka cilka ku laalan yahay waxa kasoo dejin karay muddo badan way iska jiitantay laakiin cidda kasoo dejinaysa waxa weeye Allahu musta'aanay baarlamaan baa markuu horibel ansixiyay waa in haddana baarlamaan Allahu musta'aanay dalka ka saara in marka baarlamaanka markaan dalka leenahay waxa weeye halka dambe nagu tagaynaa sida khaladaadka badan Allahu musta'aanay ugu jiro qodobkii noogu xigo noqon doona maadaama dalkii waxani uu ku yahay dhibaato si guud waa in dalku si guud uga wada shaqeeya sidii dhibaatada halkeeda loo gelin lahaa markaa oo maaha in la deegaameeyo oo la yiraahdo degmada badsatayna inay tiraahdo maxaa naga galay annaga sababtoo
Somaliland systemkeedu waa centralized oo maaha federaal maadaama centralized yahay waa in laga wada shaqeeyaa sidii dalku hal unug oo kale dowladdu way kala hooseysaa laakiin haddana hal unug oo kale sidiisii loo wada shaqeeya haddii kale waxaa imanaysa in dee baarlamaanka dhexdiisa la isku muquuniyo hadhow sababtoo haddii degmooyin badsadaan misalan hal degmaa badsatay dee degmada baarlamaanka degmooyinkii kale kaga badan iyadna inay cod ku muquuniyaan oo wax iyada kulli diyaba baarlamaankii la keeno ayuu noqon marka si guud ah inay degmooyinka wada shaqeeyaan marka mabaadii cashuureed baa jira mabaadii cashuureed oo sababta ay cashuurtaynu u soo degaynaa intiina qaybta kale u gelin saynu qaybta dambe u fahanno sida uu imbalance kugu dhacay dowladdu markay dhismayso laba shay bay ku dhisantaa waa cod waa kan codka lagu soo dooranayo iyo cashuur marka codkaasay u exercise karayso waa inay cashuur heshaa laakiin haddii cod weydo systemka iman mayso haddii cashuur weydana exercise karayn mayso marka dowladdu labadaas ku dhisantaa dowladdu markastay cashuurteedu ku filnaato madax bannaanideeda arrimaha Soomaaliland waxyaabo lagu amaano waxa kamid ah la yiraahdo madax bannaanideeda waa intaynu dakhliga isku maamulayna la soo baxno oo dakhliga aad isku maamulaysa intaad la soo baxdo madax bannaanideeda jaankiisa marka haddaba laakiinse ujeedku waa maxay cashuurtan la helay haddaba laba tiir baa ugu muhiimsan cashuurta mabaadiida mid waa inay dowladda u noqoto dhiigga ku shaqaynaysa number 2 waa in cashuurta maxay qabanaysaa redistribution bay samaynaysaa oo weliba dadka dhexdooda dadkii ladnaana in lacag laga qaado dadkii danyartaa lagu celiyo mashaariica loogu qabto cashuur badan la saaro gobolladina sidaas oo kale la isku weydaariyo marka cashuurta dowladda dhexe kayada maxay ku salaysan tahay cashuurta dowladda dhexe waxa lagu saleeyaa iyada equity qofkan maxaa soo gala intaas laga cashuura inkastoo inay teenu allah musta'aanay ay falaad iska tahay oo inay hayn maxay in proportion ay hayn ama regressive ay hayn oo iska tahay in falaad rate laakiin se haddana equity-ga qofkan cashuur dowladda dhexe kaga qaata iyo qofkan hadduu adeeg dowladeed u baahdo maxay dowladdu u qaban doontaa ama imika maxay u qabataa tusaale ahaan saa waxaa loo leeyahay qofka shakhsiga ah iyo shirkaddu waa in shirkadda wax badan laga qaado sababta shirkaddu hadday dowladda wax uga baahato dowladda awood badan bay gelinaysaa laakiin qofka awood badan lama gelinayo awood fudud baa la gelinaya hadda qofka qof shakhsiga ammaan oo kale hadda u baahdaa laakiin cashuuraha dowladda hoose way ka duwan yihiin dowladda hoose waxaa lagu saleeyaa iyada qofkan muxuu awoodaa maxaa la itaala kala xagga laga saleeyay maxaa soo gala dowladda hoose maxaa lagu saleeyaa maxaa la itaala haddaba dowladda hoose cashuurteeda mid baa jirta isla fahano muhiima saynu dowladda gibigeeda u fahno waxa weeye tagaska dowladda hoose waxay la mid tahay codka dowladda hoose maadaama codka dowladda hoose muxuu ku imaadaa representation maadaama dowladda cod iyo cashuur bay ku dhisan tahay codka dowladda hoose representation buu ku imaadaa oo degmadaasi inta ay representative u tahay baa qofkaa laga soo doortaa xildhibaanka cashuurtana sidaasi leeg cashuuraha dowladaha hoose oo dhan representation kama dhaafi karaan maadaama dowladda hoose intaan wax u qabanayso representationka iyaguma dhaafi karaan marka halkaa qodobkaas markaad goodaan halka dambe bay iska fahmi doonaa haddaba dowladaheena iminka maxaa si aynu u fahno siduu qaado jiraa horta isku waxa loo diray revenue capacity baa la siiyey marka la eego intay gudaha ka soo saaranayaan isku shaqana waa loo diray tusaale shaqooyinka dowladaha hoose loo diray maxay yihiin tusaale xeerka 23 qodobkiisa 15aad farqadiisa labaad qodobkiisa farqadiisa labaad qaybtooda waxay dhigaysaa dowladaha shaqooyinka loo diro wax kamid ah inay xarumaha daryeelka caafimaadka hooyada iyo dhallaanka iyaga ka mas'uula dugsiyada waxbarashada hoose dhexe oo dhan iyaga ka mas'uula xanaanada xoolaha iyaga ka mas'uula horumarinta beeraha iyaga ka mas'uula horumarinta ganacsiga iyaga ka mas'uula waxay kale ka mas'uul yihiin Allahu musta'aanayay in horumarinta ganacsiga iyaga ka mas'uula ilaalinta deegaanka iyaga ka mas'uula nabadgelyada gudaha iyaga ka mas'uula wadooyinka magaalada iyaga ka mas'uula horumarinta biyaha iyaga ka mas'uula horumarinta isgaarsiinta iyo korontadana iyaga ka mas'uula marka maxaa la siiyey isku shaqo gaar ah loo diray marka intaas qodobka farqadiisa isla farqada saddexaad ee qodobkaas waxay dhigaysaa maxay mas'uul ka noqon doonaan maamul waxaana soo tirnoo dhan maamulkooga dhismahooga dayactirkooga daryeelkooga iyo adeegsigooga marka dowladii hoose dhan isku shaqa loo diray haddaba maxaa awooda dakhli soo saar la siiyey dakhli soo saarka gudaha dhan waa iska mid dakhli soo saarka gudaha dhan sababta cashuurta liisamada iyo ganacsiga iyaga qaada cashuurta calaamadaha ganacsiga yaryar cashuurta digada xoolaha oo waa tan markii neefka siiyada lagu iibiyo qaado cashuurta iibka hargaha iyo saamaha cashuurta dhismayaasha adu waa ilaa dhowr iyo 20 cashuur ilaa 25 cashuurood isku mid ah la siiyey
haddaba xalka u khalad ka dhacay khaladku haddaba wuxuu ka yimid in balance ka jira waxa la sameeyey 10% waxa la yiri wadoodeenu xag ka subiyo shubanaysa intii hor Google dhig bay noo noqonaysaa 10% waxa la yiri degmooyinka kastam kale kaliya la siiyo taasi markaa maxay abuuraysaa imise degmo kastam leh horta marka hore ilaa mabaadiida loogu talagalay share taxation wuxuu leeyahay mabaadii loogu talagalay mabaadiida maxaa kamid ah cashuurta la wadaagaya number 1 waa in degmo kasta dalka ka soo baxda ku saddex shay u mabda number 2 waa inaan dakhliga degmooyinka kala geyn number 3 waa inaanay Allahumma ta'ala flexibility-geedu aan sareyno marna la waayi karin marna la heli karin maadaama dawladda hoos isku halaynayso number 4 baa la soo raaciyaa mararka qaar inkasta in aqoon-yahanadu ku kala duwan yihiin waxa la soo raaciyaa waa inay predictable oo la saadaalin karo oo badanka predictable-ka flexibility-ga la soo iskaliyaa iminka 10% miyuu yahay Allahumma musta'anaayay wax dalka oo dhan ka soo baxa kaliya cashuur kastam kama soo baxo dalka oo dhan dhowr kastam ka soo baxa qodobka koowaad oo jabay number 2 dakhligii degmooyinka ma kala geynaya ha uu kala geynaya oo 15 degmo kaliya ayuu boqolkiiba degmo kaliya 10% geelay in kasta xitaa 15 kaasna ay ku sii kala badanayaan oo 3 degmo kaliya 90% balaas helaya 10% ka soo haray boqolkiiba degmo 15 ka midii ay Allahumma musta'aan qaybsanaya waliba intaas maxay sii qaadanayaan caasimada oo Hargeysa iyo maxay ahaydeen 12 degmo oo kale waxay isku qaybsadeen 6 Allahumma musta'aan ma xajeeda 4.something% halka degmada Sayraacna ay qaadan iyo xaga kuwa kalena ay qaadanayaan Sayrac iyo Gabiley iyo in Berbero kale in odorski 2022 hadaynu in ka shaqal qaadano 93% bay isku qaatay saddexdooda kaliya marka waa maxay ma hadii afar meelood loo qaybiyo saddex meelood iyo rubuc saddex degmo isku helay rubicii soo haray baa dalka inta kale Allahumma musta'aanaayay in u soo haray marka taasina waxay in tilmaamaysaa Allahumma musta'aanaayay in halka lagu kala tagay marka kabka jiritaankiisa maxaa asaas waa in degmooyinka lagu kabaya marka degmooyinkii dalka oo dhan kabkiimay wada helin midda kale maxaynu marka hore nidhi cashuurtana waa inay noqotaa cashuur representative cashuurta kasta ku representation miyay tahay maaha oo degmada tusaale ahaan haddaynu soo qaadano Booramo kale waxa lagu qabtaa cashuur Allahumma musta'aanaayay kaadkaasi markuu beki tegayo dee ninka qofka cashuurta kastamka waxa bixiyo in user uu ka dunyay cashuuraha tooska iyagu cashuurta kastamka waxa bixiyo qofka ugu dambeeya alaabta oo isticmaalay iibsada qanacsado ma bixiyo qanacsado soo dhaafiya oo de isagu wixii kharash ka soo baxay iyo macaashkiisa iyo cashuurtii oo dhan markuu soo saaro uu macaash saartaa dee qofka ka iibiya iminka marka qaadka Booramo ka soo gala baki lagu cunayo qofka reer barkii baa cashuurtiisii bixiyay marka reer Booramo sidoo qaadanaya in tag waynaga niri cashuurta dawladda hoose sida ay cod ku representation wuxuu ku dhisan yahay dawladda hoose waa cod iyo cashuur labadu waa inay representation ku yimaadaan marka representation kii baa oo cashuurtii baki iska lahayd qofka baki bixiyay iska lahayd ayaa qaatay dawladda hoose Booramo the same Berbero oo kale ka soo qaato saale Berbera waxaan raashin soo maray iyo bagaash ka soo daga Berbera lagu ma isticmaalo dalka oo dhan baa lagu isticmaalaa marka cashuurta waxa bixinaya deegaamada la geynayo oo marka waa sababta loo diiday cashuurta kastamka shayr tagas la geliyo cashuurta kastamka user-keeda lama yaqaan markii Berbera soo dagayso halkeeba lagu isticmaalaya ayaa garanaya in hal ganacsiyada soo dejisteen lama garanayo sidaa darteed lama qaybsado iyada oo halkan way jibiso dee cashuur ay Booramo lahayd cashuur in ay lahayd Allahumma musta'aanaay Hargeysa cashuur Gabiley ay lahayd cashuur in ay lahayd Sheekh cashuur Burca lahayd Ceergaaba lahayd tulaas caawadeed maadaama wax Berbera soo area tagaan ba Allahumma musta'aanaay Berbera la siinayaa bay noqonaysaa Gabiley oo kala jaadka soo maray khudradda soo mara dalkoo dhan buu tagaa maadaama dalkoo dhan uu tago maxaa imanaya dee jaadka Ceergaaba lagu cunaya qofka Ceergaaba cashuurta bixiyay maaha marka 10% inay ciidan kale qaato sidee loo xalinaya halka dambeena Allahumma musta'aanaayay in ku sheegayna oo imika tusaale ahaan dhibaatadu xeerkan abuuray maxaa kamid ah waxa kamid ah boqolkiiba degmada dalka laba degmo oo kaliya oo taran Berbera iyo Gabiley 2012 oo daraskii miisaaniyadda 87% iyaga ka qaatay waa marka 3 loo qaybiyo 4 marka loo qaybiyo 3 meelood
imika tan 23 ga maxay isku qaateen 83.19 bay isku qaateen 12 degmo 111 degmo marka kaliya maxaa intan ka hela waxa ka hela Allahu musta'an labada iyo 12 kan iyo 14 degmo kaliya oo 111 degmo markayna 14 ka jarno maxaa soo haray waxa soo haray Allahu musta'an in 95 baa soo haray 97 baa soo haray 97 afar iyo 10 marka 87 baa soo haray 87 kii soo haray iyo goorta wax ma helaan halkaas ka dhig haddana 50 afar iyo 10 kii baa sanad ku qabadsado laba kaliya 87 bay isku heleen in 23 gina waxa isku heleen 83.29 halka saylac kalideed in 2000 in labada goob waxa isku heshay marna waxa yeeshay 6 point Allahu musta'an aymay 12 kii degme kala soo haray waxa isku heleen marna oo hergeysa ku jirto oo boorama leh oo in burcale oo ceerigaaba leh oo laascaanood leh oo wajaale leh aduu degmooyin badan leh 6.7 bay isku heleen 23 gina maxay isku heleen 9.76 halka saylac kalideed iyadu 2022 ga heshay in 6.3 2023 gina 6.34 kaliya ka heshay degmooyinkii kale dalku wax mihin haddii aanu xitaa imika tusaale ahaan dalka gobollo qaybino ka soo qaadba togdheer iyo saaxib iyo sool 22 iyo waxa isku heleen 1.1 kaliya halka gobollada galbeed xitaa gobollada galbeed ha kala badsanaan degmooyinkooda ha kala dulmaanadaan ay 98.9 Allahu musta'an ay isku heleen oo taariikh gobolka saaxib 65.6 buu helay in gobolka Maroodijeex wuxuu helay 26% xitaa Maroodijeex si kala badsanaya gobolka awdo isna si kala badsanaya 7.3 buu helay ka hadaynu Allahu musta'an ay halka in kaga nimaadna maadaama aynu fahanay inaanu in mid kale xitaa dakhli cashuureed maaha oo dawladaha hoose qaar waxa ku doodaan iyo dad academic soo marar qoraal ka qoran arkay way cashuuraha iska leeyihiin dawladaha hoose maaha oo tusaale ahaan in qodobka in Allahu musta'an ay in meeye qodobka haddaad tagtaan 78 in qodobka 87 23 in 2019 wuxuu dhigayaa inuu yahay dakhliga saasa ku qoranay dakhliga dawladda dhexe siiso degmooyinka oo maxay revenue sharing kan dhashay cashuur wadaag 12.5 kan wuxuu sheegayaa dakhliga dawladda dhexe siiso degmooyinka ee maxayga ah 12.5 kabka marka ma aha cashuur dawladaha iska leeyihiin waa dakhli dawladda dhexe u qabato oo kab iyo kaalma dawladaha hoose iyadoo siiso marka dawladda dhexe looga baahnaa in nidaamku la timaado imika 12.5 oo kale isna hadaynu eegno 12.5 kana dasiim sidaas loo kala badan yahay oo dawaaniga halka hore ku soo sheegno Hargeysa iyo Gabiley baa isku wax qaadanaya taasina Allahu musta'an waxay dhibaato ku tahay in degmooyinkii Allahu musta'an ay in dalka marka qaybtii hadaynu si fiican u fahanay oo in barta in kaga nimaadno dhinac kale oo hadaynu ka eegno imika 22 iyo kale degmo dhiya magaca waxaynu ku dhufno imika wajaalo kale waxay ka badnayd isku darka Allahu musta'an ay degmooyinka gobolka Togdheer kabko kaliya marka waa 10% iyo gobolada Sanaag iyo gobolada Sool oo dhow iyo kunta degmo ama 6 degmo ku dhow degmada wajaalo dhiya ka badnayd marka degmooyinka maxaa ka mid ah kuwa ee ku jira kuwa biyo ku jira kuwa siiya ku jira imika degmada Saylac oo biyo waxay ka badnayd marka la isku daro maxay gobolka Awdal oo lagu daray caasimadda oo Sool iyo Sanaag iyo Togdheer loo geeyay marka dhibaatada inta leeg buu xeerkani Allahu musta'an ay abuuray marka hal in laga keeno waliba degdega wada maadaama shuruudihii oo dhan soo tirino dhan buu jabiyay dalkii oo dhan kama soo baxo dakhligii dalku degmooyinkii buu kala korinaya in qiya cashuuraha hadaynu ku eegno in ma sameeynayo in income distribution ki ma sameeynayo marka waxa soo dhan buu dhibaato ku yahay hatta hadaad isku darto kabka iyo kaalmada oo qayb tiraahdo marka la isku daro labadoodaba in 50 Allahu musta'an ay marka berbere iyo Gabiley iyo Saylac la isku daro waxay helaan 52.45 bay saddex degmo kaliya isku helaan hadii labada xataa la isku daro marka la isku daro 98 degmo ee kala maxay helaan 47.4 kaliya oo waliba 98 degmo hadaynu sii kala qaadno 20.45 waxa isku helay Hargeysa iyo Boorama iyo Laascaanood iyo Burco iyo Cergaabo 93 degmo ee kale 27 kaliya isku helayaan taasina maxay sameynaysaa marka wax kala koraya dalkii waa loogu talagalay marka inuu Allahu musta'an ay
kala koro ma dhibaatada kaliya xeerkan abuur dhibaatada kaliya xeerka ma abuur dhibaatooyin kala jira oon cashuure ahayn waxa ka mid ah degmooyinkan dhiida la yiraahdo waxay dhibaato ku yihiin Allahu musta'aan nidaamka degmooyinka dalka oo tusaale ahaan imka hadaynu soo qaadano degmo kaste oo A ama B ama C ku dhiya hoos maada degmooyinka dhiida xildhibaan ma soo doortaan laakiin se xildhibaanka degmada dhiida laga soo doortay wuxuu tagaa ama degmo A ama B ama C imka saan Axmed Xiis Darbaan bay nagula jira Axmed waxa laga soo doortay degmada Beledhig waa D 2.5 ka lacagta grant-ka ah ama kabka gaar baa loo siiyaa sanad kaste cashuurna gudaheega way ka soo saarataa oo cashuurtaas bulcada lama soo wadaagto haddana kharash bay ka rabtaa maadaama dee xildhibaankeedii halkan joogo waa in mashaariicii horumarka laga fuliyaan xildhibaan bar representation bartan uga eeg wixeedii gaar baa u qaadatay oo degmadii bulcada la wadaagi mayso haddana maxay rabtaa degmadii wax ka rabtay xildhibaankeedii baa joogay marka burca weliba degmooyinka ugu daran sababta inta hoos timaadaba waa dhiib burca horta degmooyinka dhiidii dhibaatada ugu badan burcay ku hayaan dalka burcay aad dhaqaalihii ugu cudiyaan sababta waxa hoos timaadaba waa dhiigay ka shaqeen sababta intuba 12.5 gaar boo helaan cashuuraha xoolaha dee soo marayeen xoolahood booga yimaadaan Beledhig iyo duruqsina halkoogaas ku cashuuranaya marka dawladdii hoose burcay dhibaato badan ku abuuraan kaliya maaha burco sanad imika Gabiley kale de mashaariic bi ka fulisaa allay baday iyo tusaale ahaan arabsiyo kale haddana allay baday sheer tagaska 10% way qaataa kastan baa ku yaala 2.5 kana way qaadataa cashuurna gudaha ka soo saartaa haddana waa tan Gabiley wax ka rabta oo ilaa xildhibaankii ka soo baxay Gabiley Allahu musta'aan fadhiye marka taasna waad ku imka boorama kala saarayna soo qaadanay yadna buljeed iyo Allahu musta'aan magaalada xildhibaankii ka yimid boorama fadhiya haddana buljeed iyo magaalada 12.5 gaar boo qaataan haddana mashaariic horumarineed bay dawladdu hoose boorama la rabay inay ka fuliso berbero kana hadeen saaraan soo qaadano la saddaco iyo xagal baad dhawaan Cabdishakuur cid ka fulinay haddana kuwa 12.5 gaar boo qaataan marka degmooyinkii dhiidaha waxay dhibaato ku yihiin degmooyinkii A iyo B iyo C laha marka taasna waa dhibaato kale iyaduna jirta waxa yimid jira in lacag dawladaha dhexe dawladaha hoose ay qabtaan oo dawladda dhexe u qabtaan siiyaan dawladdii hoose oo markii horeba la siin awood cashuur qaadis oo dheeriya oo awoodahii la koobay bahdana waxa la yiraahdaa cashuur ku soo celiya taas dhibaato sida ku abuurtay waxay ku abuurtay iminka cashuurahaas kale waxa dadka qiidkooda waa lagu kala duwan yahay anigu waxaan ku qiyaasaa 15 ilaa 17 ma dhaafaan dadka qaar waxay gaarsiiyaan ilaa 10% dakhliga dawladda hoose waxay ku soo celiyaan laakiin adu kaba soo qaad dhexdhexaad ka 20% ay qaadan oo 10% baa u saaran sartagasa liisanka lacag cashuurin qanacsiga albaafurka markii dawladda hoose sanadkii u jadiidinayaan qanacsatada 2% administration tagasa cashuurka si dawladda hoose qabanayso soo saaran 2.5 Istanbul kiya dawladda dhexe u saaran cashuurka si dawladda hoose qabanayso marka cashuuraha isku celiyaan taas maxay abuurtay imika Hargeysa oo degmada ugu badan ee markaa dawladda dhexe ku celisa cashuur ba iyadu haddana dawladda dhexe maxay siisaa doorkan waxay siinaysaa 2 milyan iyo waxoogaa doorkii horena waxay siisay Allahu musta'aanayay waliba exactly intaan furo doorkan waxa la siiyay iyo doorkii hore inta la siiyay hayno aragno halkan aan Excel ku qoray وما سنتين أنت أستاذ عبد الرحمن ونوئيو وحسود وين يا مرتدى كلنا إن شاء الله ونوت شوغان مركب عبد الرحمن لما يوم ساق بنتنا بروفيسور محمد أحمد حيس دربان اللي بانك كلها تيجان كده ماذا برعاه اللي بانك قالوا كل سنين نقول جرا رامبو سناد بن السلام يا دمان شعب كل رسم مال هركوب جرا إن شاء الله ينشر قرية وأقوني سوي درسي أدو نكسن كسر أستاذ عبد الرحمن رالله إمك دولتي هوسة in waxay in Hargeysa lagu soo celinaya dadka sida darasku sheegayo lacagta in maxay marka la isku daro in 10% iyo 12.5 kaba 2 milyan 200 dollar haddana lacagta ugu badan iyada siisa maadaama miisaaniyadeedu tahay 8 milyan oo dollar 18 milyan ee dollar 15% ama ilaa 20% gaartay kamid dawladda dhexe ku celisaa dhinaca kale maxaa abuurmay iminka tusaale ahaan berbero kale miisaaniyadeedu doorka waxa weeyii dakhliga gudaha ka soo saaranaysa iyadu
markaan u cashuuraan kale Allahu musta'aan in lagu dad marka 18 milyan ka hargeyso intii gudaha ka soo saaranayso berberidoorka gudaha waxa ka soo saaranaysaa milyan iyo 400 marka milyan iyo 400 markii 15 ka qaadno waa wax yar oo dhowr boqol oo dollar adoo waxa dhowr iyo 10 dollar laakiin hadana dawladda dhex maxay ku celinaysaa 13 milyan bay ku celinaysaa dawladda hoose labaad dakhli badan ku soo celisay waa burco tasaddexaad waatay waliba doorkan malaha miisaaniyad 2012 burca badnayd laakiin doorkan 2022 burca badnayd 2023 boorama ka miisaaniyad badan dakhliga gudaha soo baxay doorkan degmada labaad dakhli badan celinaysa boorama noqonaysa marka degmooyinkii dakhliga badan celinayay tusaale ahaan boorama kale iyo burco kale 2022 1.7 milyan bay helayay halka Gabiley ay helaysay in 4 milyan 900,000 berberina 12 milyan ay sayid helaysay laakiin hadana iyaga dakhliga ay dawladda dhexe siinayeen ku badnaa kaasina nidaamkii uu kala geeyay ku kalo afraad ba isna jiro dhibaato waxa weeye waxa qodobkan 87 farqadiisa ugu dambaysa waxa ku qoran in dawladaha hoose waxa loo soo daandijin doonaa mashaariic ay imika dawladda dhexe fuliso mashaariicda marka loo soo daandijin dawladaha hoose la saaray mas'uuliyadaha inay qabtaan laakiin hadda maxaa dhiba dawladdii dhexe waxay soo daandijin waqti markii hore 50% inkastoo Axmedna inoo sii faahfaahin doono intaan koogahay inuu 50% bay soo daandijiyaan laakiinse maxay ahayd xeer ku dhigayaa inay 100% soo daandijiyaan oo daa'imeen shaqaalihii iyo kharashkii gelayay iyo running cost-kii iyo administration cost-kiiba wuxuu dhan loo soo daandijiyo dawladaha hoose marka fiscal decentralization kala sameeynayo oo waliba markii la ogaaday dhibaatada ugu badan marka xeerkan lagu ogaaday waa 2016kii markii fiscal decentralization kala bilaabay bay qayrada badan abuuran sababta maxaa dhacay marka waxbarashadii la yiri dawladda hoose burcay maamul iyo caafimaadkii dawladda burco iyo dawladda hoose boorame iyo dawladda hoose hargeysa iyo taceer gaaba iyo talaascaanood lacag yar bay dawladda dhex ku socodsiiso waa 10 milyan iyo 2 milyan ay dhaafin qaarkoodna ka yihiin halka berbere iyo Gabiley iyo Saylacna lagu celiyay lacag aad u badan oo dawayna ku tilmaaman 93 point something marka qaarna 90 ay noqonayaan marka kuwaasi way ka capacity badan marka mashaariicda la keenay inay fuliyaan iyo si fudud bay u fulinayaan hadii 50% ba taydacdina dhado waxba leedin keenay fuliya wada marka hore dakhli badan ba Allah musta'aanay in loo dhaanci kuwana dakhli badan loo soo dhaancinoo iyaga culays kale lagu sii abuuray in dawladdu waxay laba mid inay sameeyso ama sida wadamada kale dunida ka dhacda markasta expenditure asayma kala kordhiyo waxa la sameeyaa revenue capacity kala kordhiyo ama in awoodda cashuur qaadisha degmadaas ba kor loo qaadaa marka effort heshay ba dhibaato ah oo Allah musta'aanay in dhibaato ku abuurmay oo dawladdu hoos marka la kulmayaan marka taasi si guud maxay abuuraysaa su'aashan ugu dambayso kaliya ka jawaabeynaa hadaba oo ciwaankeenu ku saabsan yahay in awoodihii dawladaha hoose wax qabad ama capabilities-ka degmooyinka sida wax yeelanaysa oo heeri intii la socotay weedan garanaysaa su'aasha mar haddii idinkaaba Allah musta'aanay inay ka jawaabi karaan oo degmooyinkii maadaama ay dakhligiina kala bateen dawladda dhexe siinaysay oo waynagan soo sheegnayna customku ma aha in cashuur Allah musta'aanay ay iska leedahay in degmadu ka soo baxo oo waynagan sheegnay in user-ka cashuurta bixiya cashuurta dawladda hoose maxaa looga baahay representation oo saddex xildhibaanka codkiisu inta uu ka soo baxo bay cashuurta dawladda hoose ka soo baxaysaa marka cashuurta customku wuxuu ka soo baxaa dalka oo dhan in qaarkeedna way dhaaftaa ilaa Ethiopia wixii dalka ka soo degay Allah musta'aanay kala waa tan haddana maxaa lagu kala batay dakhligii dawladda dhexe ku dawladaha hoose ku celin dawladda dhexe degmooyinkii dhiidaha waa kuna dhibaatooyin kale abuuray markaynu la eegno capabilities-ka dawladaha hoose waxa capabilities-koogu liitaa oo degmooyinkoogu wax badan ka qaban karin kuwa dakhliga badanna dawladda dhexe ku celiya dakhliga yarna dawladda dhexe uga tago marka taasi maxay abuurtay waxaynu la akhrin doonaa in ninkii Hindiga ahaa amaanta si oran jiray 1990 ku guuleystay Nobel Peace Prize-ka aragtidiisii ahayd in capability of doing something inequality ku saabsanayd haddaynu la akhrino maxaa soo baxaya waxa soo dhinaca dhaqaalaha kale degmooyinka dalka kala koraya oo haddii aanay dakhligii dalka u sinayn marka la eego in waxa abuurmaya degmadan intee lag ba shaqo abuur sameynaysa intee lag ba shaqaalaga mushaar siin kartaa midda kale cashuurtan degmada lagu celinay maadaama iyaduna degmada gudaheega wax ka iibsanayso ganacsiga kobcaya markii degmada gudaheega wax ka iibsanayso marka degmooyinka loo badiyay ganacsiga degmooyinka oo kobcaya degmooyinka aan loo badinna ganacsigii ma kobcayo dhinacii nolosha kala hadaynu ka eegno waxbarashadii waa lagu kala tagayaa
واتنو دقموين كقارو حبرشدي دقموين كو wax badan bay ka qabanayaan degmooyinka qaarna kama qabanayaan dhinacii siyaasadoo kale dadkii degmooyinka aan wax badan helin inclusivity siyaasadooda yaraanaya oo marginalization kooga iska yaraanaya maadaama capacity badan oo dhaqaale aanu jirin kuwa ay badan tahayna waxa u fudaanaya in dadkooga siyaasad soo galaan maadaama ganacsiga degmaduna kobcay wixii oo dhan soo galay dhinaca adkaysiga kala hadda meegno waxa moor farna rabala kuwa aan waxba soo galin laakiin saxaka kala hadana maxaa moor farna raba in las farna rabala kuwa wax badan soo galay degmooyinkoogi way gurmanayaan inta markay neegno iyana dhibaato kala jirto xaq in ilooban ku daraya dhibaatada kala jirta waxa weeye kharash bixintii iyo laftirkeeda dowladda dhexe oo halkana ku dari doono in last 5 minutes kibin ku jirna ama last in 3 minutes kibin kara oo halkana ku dari doono kharashka ugu badan ee dowladda dhexe bixiso waxa lagu bixiyo Hargeysa imika saaran anoo xiganaya in hanti dhowrka guud ee qaranka 22 in January mar baarlamaanka dadka ku jiray 89% kharashka dowladda wuxuu baxay Hargeysa taamicneegu waa maxay waxa weeye stationadiga burco looga baaray Hargeysa laga iibiyaa gaariga laascaanood ku jabay isbeer beerkiisa Hargeysa laga diraa computerka boorama ay u baahata ama wide fiberka u baahata Hargeysa laga diraa bilgubad loo kale waxay u baahata F4 bilgubad loo laga heli kara suuraga Hargeysa laga diraya degmooyinka dalka dhan xudunta leex liig forward degmo kasta dalka taas waxay sababtay marka 89% oo maxaan dhaadhacsaneyn expendi in kharash kareyntii miisaaniyadu dowladda dhexe ma dhaandacsana halku hadaba waa maxay halku waxa weey marka hore in Allah musta'aanaayay in la sameeyo in qodobka koobaad wuxuu noqonayaa in horta bal marka hore in la isku jaangooyo oo la mideeyo cashuurta dowladda hoos oo tusaale ahaan imka cashuurta dowladda hoos ma mideysna sidii 2022 ma mideysnaayeen sababtoo ah xeer 23 2007 baa wuxuu dhigayay xeer 2022 wuxuu dhigayay inay dowladda hoos taariifada ku dhigan oo sidooda ku daayaan iskuna jaangoonadaan laakiin 23 2007 wuxuu dhigay in Allah musta'aanay degmooyinku ay soo barboos kareystaan taariifada inay kordhiyaan wasiirka arrimaha gudaha u gudbiyaan wasiirka arrimaha gudaha isagoo wasiirka maaliyadda la tashado dabeedna sidaa ay ku kordhisan karaan taasi maxay abuurtay imika tusaale ahaan in cashuurta business tagaska ama in cashuurtan albaafurka aynu naqaanay dowladdaas qaataan boorma darajada ee 6 milyan baa laga qaadaa burco waa milyan iyo dhowr boqol Hargeysa waa 2 milyan xataa soo degmadii markii dakhli badanaysa waliba burco imika sidaasii kordhisay degmadii markii dakhli badan weydo degmooyinka qaar buu 1 milyan ka yar yahay sida berberiye gibile 1 milyan baa ka yar yahay soo iyagu dakhli kale isku halayaan bay haystaan marka si dalkii aanu u kala korin hadii kale waxay abuurmaysaa in bulshada marka culays barta ka dareento la soo guuro meel culayska la soo keenay halkaana security-ga dalka dhibaato mararka qaar ku noqonaysa hadii meelkii lagu jaanguro marka in dib loo mideeyo in cashuurihii oo xitaa waa run oo degmooyinku kala dhaqaale duwan yihiin oo degmooyinka qaar baa loo baahan yahay in tax expenditure waxa la siiyo cashuuraha laga khafiifiyo oo tax measurement loo sameeyo مكسر الله أنا خلاص دايما كبر الله صنعيه وعشان ده ريت قربت على مقام يبيش كوك قربت على المقام لكن سبحان الله سمين كرا سيدة صالحان إن وضمضان إن يسوع إسكندني بيان كوكلا وحلا سمينا يا إن ريت بالا سيل إن ريت يفلو ريت بالا سمينا يا وتصالح وين بهتين سوق هذا إنه يمكن عشورة أرضيات دخلوا وحلا سمينا يا لو أرانا يا دقمة كستو إيه وضلك كتها لا cashuurteeda ay ka qaadayso ardiyada imika dhismaha 20 by 20 ah ee 20 mitir ku jira waa 400 mitir square waxay u dhaxaysiinaysaa ku dhufanaysaa 10 ilaa 300 mitir square ku dhufanaysaa markay 10 ku dhufato maxaa soo baxaya in lagu yeesho 400 shilin Soomaaliya ama 740 dollar oo ay awoodaan Soomaaliya aanado kale meherada eeda ku taala 740 way awoodaan laakiin maxaa la sameeyaa de burco iyo boorma sida laga ma yeelay burciye boormayna 300 shilin ku dhuftaan oo ay ka qaadaan 140 dollar ama milyan ilaa 100 laana oo 140 dollar dhigmay kuwaasina way awoodaan waa ceiling price-ka iyo floor price-ka floor rate iyo ceiling rate loo sameeyo si marka degmooyinku cashuurahooda predictable u noqdaan Allah musta'aanay xitaa dalku sinaantiisa iyo xaaladda in cashuurtuna cid gaarina inuu culays ku noqon cid gaarina aan laga khafiifin taana Allah musta'aanay in loo sinaado halka labaad waxa weey mashaariicda horumarinta miisaaniyadda ku jira ee dowladda dhexe way wasaaradaysan yihiin oo saalimka wasaaradda caafimaadka mashaariicda gaar baa soo qorataa
wasaaradda waxbarashada gaar boo soo qortaa wasaaradda biyu gaar boo soo qortaa taasi maxay abuurtaa nidaamkeena waynu garanaynaa dalka nidaam qabiliyi inuu wasiirkaasi interestkiisa badanka oo deegaankiisa u badiyo marka reeraha aan degmooyinka aan wasiiro u joogin lama helayo marka taa in la sameeyo haddaba mashaariicda la goboleeyo ama ugu yaraan aduu la degmeeyo ama ugu yaraan la goboleeyo oo degmooyin gobol lagu saleeyo oo wasaaradda laga soo kaxeeyo gobolkii degmada ka timaado oo dalkana markaa mashaariicda horumarka sanadkii miisaaniyadda ku jiro gobolada loo saleeyo si wax goboladii degmooyinkii dalku ay wada helaan kharash bixintana la dhaandhiciyo marka labadaa la sameeyo maxaa imanaya dakhliga degmooyinkana kobcaya dakhliga degmooyinkan baa kobcayo dee kharashkii soomaalimka kombiyuutarada iyo waxa marka la raisbeer baa ka burcay degmadaada ka iibso oo kharashkeediina sideedii loogu geeyo waxay operation oo recurrent budgetkeeda oo dhan burca loogu diro wasaaradaha halkaa jooga oo dhan ceer gaabana sidoo kale istuuyaasha loo diro laascaanood sanaag waxaan jeedaa saaxil berbera gabiley sidaas koo la sameeyo marka oon la samaynta gaariga gabile ku jabay inaan hargeysa isbeerbaarka looga dirin marka degmooyinkana ganacsigoo way kobcayaa oo iminka ganacsiga dalku hargeysa soo jaamgareeyey marka degmooyinkii cidda ugu badan wax iibsata dal kasta waa dowladda purchasing ugu badan dal kasta dowladda samaysa marka dowladda ay si feera purchasingkeedii allahu mustacaanayay ay u samayso kharash bixintiina sidoo kale la daandhiciyo taasi markaa maxay sababaysaa taasi halka dambe aan ka soo waday sababaysaayo waxay sababaysaa cashuurtan haddaba in naga guuro la saaray allahu mustacaanayay customiska halkee loo guuraya cashuuro kaloo tax representation tusaale fudud baan siinaya iminka fluctual maaha customiska oo iminka gibile maxaa ku dhacay gibile waxaa ku dhacay deficit qeyrar xadabay gashay sababta jaadkii baa ka bayray dhinac kale gibile kaliya maaha dalkoo dhan bay customiskiisu deficit galeen dalkoo dhan tusaale ahaan iminka miisaaniyaddii han furo igana raalli ahaada qodobka ku xigu maan ugu dambaysiinayaa dalkoo dhan aaway miisaaniyaddan furihan soo saaro dalkoo dhan isu gebigiisuba deficit buu ku jiray doorkan waa kan iminka waxa deficit la galay 73.6 billion shilin Somaliland bakasama dalku deficit galay micnaheedu waxa weeye dawlad hoose kasta ku tiirsanayd way saameysay arrinkaas marka fluctuality waxta ka tagay dawlad hoose wax ku tashatay ba wixii waayis oo mi gibirayo oo daraskeedii miisaaniyadda barkii hore ku tashatay de waxay hoos u dhacday around 8% dawladaha hoose ku tashanin baa soo baxay مثلا بالجبل واحد كروك عضي إن دخل غيرك إن كستمكو صدح بقول تضباط يا something بكروك عضي حريرة ذاك هم إذا ميلا كرسك عندك سنة حريرة واحد كبر أنت هاي قبل هذا تقدر يسوي السنة دقمين كوكو واسكو دري تبرز ده كبر أنت the same بالجبل ده نفس الوكالة والأوري كنت دقمين هذا ما كبر أنت مركي فلتو متى كلا إن ميل كست إمك تيم حي أبورتي in cid kasta tiraaka samahano noo furo imika wadi kastan baa laga furiyo nugu waxa mid kale xaysaah laga furo mid kale daba qoray laga furo miya saxta in kastan laga furo on my own experience maadaama custom specialist ah customku oo isku furta waa furin dagaal isku furta customada isku badisa waa furma dagaal isku badisa wada customku waa second line defense ka daleeya waliba inagu gobol waxaan ku naanaa xaaladiisa min khatarta second line defense kaaga marka meel kasta geyso dhibaato ku abuuraya waxaan xasuustaa anagu bari dood ku jirna waxaan classmate hay nin in finance in ciidanka finance kala yiraahdo in finance in waxa finance miya xabasho finance baan badinaya inaga turbatariyadana kala ama custom enforcement ka rag madaxdooda saraan in berigii masartooda diyaarinayn beri dhibaatooyinka maxay ku macneed xuduudka Soomaaliya anagu abuurtaan baan weydiiyay waxyaabay si reality ku sheegayaan waxa weey marka adigu ciidan xad ka haysan custom keensatay de anaguna ee tiri wixii dalka ka soo baxay waan cashuuraya لأنه واحد كي صادر يسوي عن عشورة أو يمكن كينن أشياء يعني indirect إن trade كيس كقول حرشيد إنه هو هيرسو ما لانتكي أو بر درونات إن محيا يعني إن إيشك إن محيا هيد ضرر شيء قاشامو أنت قول الله وضعهم تذكرني دبعتكم معي كسكو هذانا وح إنه صو مريا وحياة خطرة إن كستم كلي عشور مريو نبتقليدا قفكا يديجان كود دفاع أو حيابا عافمات كاجا مركا ميال أودا إن تضخ بردي وضعله حركة اللي ودك يوم طالعان أقوانت كستم مسك أنت برات الدلكة
وأنا جاي لبرن أوكله أي كاستم سيجمنتيشن طلق سويمان أنت برتان قرن يهبل هبل قرني haddana hada sii sheeg maadaama tiimka kale badankooga arkay qaar tababaranaansiye qaar saaxiib nahay intee in lag baxta shaqadan si fiican u qabsan karto khibradooda korsan tahay 40 qof ama 30 qof waliba aan 30 qof ma dhaafsanaan soo kara markaynu customka isku furno ma haysano egesriyadii naga baaray ma haysano in custom risk management malihin allah musta'aanaye in risk man wal xitaa malihin marka khatar baynu isku badanayna customer isku furno customer dalka waa in la koobaa laakiin maxaa la sameeyaa haddaba cashuurta la qaybsanaya laga dhigayaa payroll tagaska maadaama payroll tagasku degmo kasta dalka ka soo baxdo oo way naga nidhi dawladdu haddaan dhiciso awoodaheegii oo markay miisaaniyadii la goboleeyo kharash bixinta la goboleeyo inagu waa maxay shaqaalaha hargeysa ku kooban waa inay degmooyinkii dalka u dhintagaan marka degmo kasta dalka payrollkeeda kordhaya marka kharash bixinta kordhana meherada ganacsi waa furmaya business tagaskana waa in share tagas laga siiyaa dawladda hoose waxaan hubaa kaasa ugana manfacroon la isku mana qabsanayo oo the business tagaska boorama iyo payrollka boorama dadka reer boorama bixinaya ka hargeysana dadka reer hargeysa bixinaya gibile baa bixinaya ka burco bixinaysa ka berbere reer berbera bixinaya la isku ma qabsanayo oo waa tax representation keenu rabnay maadaama dawladda hoose codkooga iyo cashuurtooda representation ku xidhan yihiin qodobka ugu dambeeya isna waa in degmooyinka dhiida ah meesha laga saara maadaama dhibaato iyo dhiigbax ku yihiin dalka maxaa la sameyn karaa gobollo siyaasadeed baa iska jira dalka weynagan isku sidaa darteed degmooyin siyaasadeed waa iska noqdaan laakiinse lacagtoodii lagu celiyaa 12.5 kii dawladda ugu hoose waliba degmada ugu daran waan sheegaya waa degmada burco wata burco muddaan soo joogan golahayga deegaanka mar baan la talin ka ahaayo dhibaatada ka burtaanka dhibaatada ay hargeysa berbere iyo boorama ku hayso waxa ka soo daa 9 ka hoos imaadaaba waa dhii 9 kuwa waxay degan yihiin xad oo wixii xoolihii burco bartaa ku qabsanayay gawaridii bartaa soo maray marka in nidaamka dib loogu noqdo xitaa gibile waa tan ku dhibaato aan idin sheegayo allay baday 12.5 kina sideedo heshaa 10% kina sideedo heshaa haddana allah musta'aan gibile mashaariic horumar ka rabtaa marka degmooyinka dhiidas bixinaysa wajaalo kale in la soo dalacsiyo golo deegaan loo sameeyo degmooyinka qaar baa isbixin kara degmooyinka qaarna isma bixin karaan kuwa isbixinaysa laakiin kuwa kale cashuurtii ay qaadayeen dawladii hoose degmooyinkooda lagu celiyo الله مستعان عليه إن عشور كسوق طلباتنا وحوي إن دخل جند وطن حسيسنا دولته وصل الله مري بكسي دولته وسك باس تجدي كرجو سوق نظام كل محو كلنا كل ميزانية ده نقول ميزانية محو كلنا إما كده كل ميزانية ده نقول ميزانية طاوس في صوته باير هول تكاسك 5% ميزانية ده كيه حالك بيزنس تكاسك وكيه هي مسمى تقنا 2.5% ما هو 2.2% سنة كله 2.5 بالمية عدالة تحي in bayr hol tagaska shaqaalihii shaqeynayay iyo qanacsatadii waliba shaqaalaan 6% cashuur qanacsadana 10% macaash ku kala cashuur in cashuurtii shaqaalaha ka soo baxaysay ay noqoto ay ka badato ay qanacsadii wax laga soo qaado laakiin haddii degmooyinka sheer tagaska laga siiyo business tagaska maxay awoodinayaan waxay awoodinayaan awoodii xeer 23 siye kala xadeyntii qanacsiga iyaga ku qasbay inay qanacsadii kala xadeeyaan meherad kastana la soo cashuuro qiidka dhabtaan lagu soo cashuuro taasi maxay imanaysaa in dakhli badan oo waxaan qabaa waliba inuu revenue-ga dalka miisaaniyadda dalka 10% ka noqon doono xaqiimka 2% ka yahay oo dawladdu hoose marka laga taan qayb ka tahay xitaa payroll-kii bi kordhinayso soo dawladda hoose waxay taqaanaa iyada liisan ka bixisa meherka soo la furay marka iyada ku xijirida shaqaalaha gimi marka hore la istaynaysa oo shaqaalahaasi bilkisi mushaarkooda loo doonaya meherada qanacsiga maadaama dawladda hoose albaafur meherad kasta ka qaadato sanadkii the same sidaasi dawladda dhaxana ugu xiraysaa oo ay ka caawinaysaa in meherad kasto tagto in dawladda hoose imka burco iyo boorma waxa loo sameeyay UNHCR ka caawisay in dhammaan waxyaabaha ay cashuurtaan ee hantida maguutada iyo qanacsigaba leh in system loogu sameeyo loo tirakoobo GPS loo geliyo martaas kala socdaan way arkaan marka kiibay dawladda dhax ka caawinayaan iyaguna maadaama businesskii dalka dhan dawladii hoose allah musta'aan kaas marka dakhligii dalka dhan buu wanaagsanaya kor u qaadaya aad iga raali lahayd waan dheereeyay in intaasaan allah musta'aan kaga bixi doonaa in wixii su'aalana weyn isugu soo noqon doonaa aad baad maashid waxaan jeclaan lahaa xildhibaan kana in kor loo soo qaado xildhibaanka baarlamaanka aad iyo aad Cabdiraxmaan mahadsan tahay dhamaantii arday baan ahayna waan ku dhageysanay si wanaagsan baad u soo kootay runaantii xog badan iyo cilmi badan iyo talo badan baanad magaranaysaa aad nagu soo kordhisay
xog iyo cilmi iyo khibrad waxoo dhan waad ugu kordhisaa aad baa tahay aad baan ugu waasatay waqtigaaga iyo dadaalkaaga iyo enerjigaad aad noo hurtay waxaan inoo martiya iyaguna kawad ka dhiibanaya dee mawduucaas ka hadlaya xildhibaan axmed xiis dharbaan oo xildhibaan golaha deegaanka degmada burco dhaqaalayahana ah gudda dhaqaalaha ee golaha deegaanka burcana gudoomiye u ah sidoo kale maxamed ruush oo ah barasar oo jaamacadaha dalka weliba jaamacadda boorama jaamacadda camuud dhaqaalayahan isaguna ah sidoo kalena musharax xildhibaan gola deegaan ahaa iminka lafteedana dee maayarka la taliya maayar ah oo systemkii laftiisa ku dhex jira marka xildhibaan maxamed xuseen rambo aad buu idin salaamaya annaga wada xidhna markaa wuxuu yidhi salaan iga gaarsiin waan dhegaysanaya martiun baan idin ahay marka xog baan idinka urursanaya cabdiraxmaanna aad buu kugu mahadnaqay dhammaantayo intayda ku dhegaysanaysa aad baa kugu mahadnaqaynaa marka labadan mas-uul ayaan kusoo dhaweynaya xildhibaanka kusoo dhaweyn kadibna maxamed ruush ustaadkan kusoo dhaweynaya marka kusoo dhawo xildhibaan بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده ولا ما يسبق لنا هرت مركه هره si fiican baa lagu maqlay xildhibaan waad mahadsantahay walaal bilowgii ilaa iyo minidkii ugu dambeeyey cabdiraxmaan si fiican baan u dhegaysanayay runtii marka koowaad horta waan uga mahadnaqayaa dadaalka faraha badan leh ee dhinacyada kala duwan leh ee uu geliyey mawduuc runtii aad xasaasi u ah oo mararka qaarkoodna dhaliya in gobolladu ay isu jawaabaan oo miidiyaha fariima isu mariyaan inta haddaan ka baxo annagu waxaanu joognaa iminka frontline-ka ama afaafka hore ee bulshada loogu talagalay cashuuraha in laga qaado ee loogu talagalay bulshada in cashuuraha dib loogu celiyo adeeg loo qabto waxaan joognaa magaalada burco oo sidii uu cabdiraxmaan dhowr jeer ka dhawaajiyey ka mida degmooyinka xeerkan uu saamaynta ku leeyahay saamayn togan iyo mid tabanba cabdiraxmaan hadalkiisii runtii fiicnaa waxaa ka mid ahaa fikrada ama siyaasadaha marka horeba laga lahaa midaynta xeerka cashuuraha waxaa ka mid ahaa taariikhda ama bilowgii markii la samaynayay xeerka inuu ahaa xeer temporary ah waxaa ka mid ahaa inuu cadaaladda somaliland guud ahaanteed degmooyinka ka dhaxaysa inuu saamayn ku leeyahay oo degmooyinka intooda badan 15 degmo marka laga reebo 101 degmo intooda badani xeerka wadaaga cashuurta aanay qaybba ka ahaynba wuxuu kale oo cabdiraxmaan ku dheeraaday nabadgelyada iyo state buildingkii bilowgii horeba in cashuurta ama kastamada cashuurta laga qaada aad looga akhrisan karayay sida saylac oo kale marka somaliland guud runtii marka taariikhdeeda laga hadlayo marka qaarkood waxaa loo akhriyi karaa qaabkii loo mideeyey cashuuraha ama qaabkii berbera iyo airportka magaalada hargeysa iyo gabiley gaar ahaan wajaale iyo dee waxa weeye bilowgii isfahan darradii siyaasiyiinta ama dagaaladii sukeeye inay salka ku hayeen arrimo la xidhiidha cashuurta sida loo qaadanayo intaa ka bacdi waxaa haddana cabdiraxmaan hadalkiisa runtii anigu aan aad ii cajab geliyey kelmadda odhanaysa somaliland dadka bartay customiska iyo qaabka u shaqeeyaan aad bay u kooban yihiin dadka ilaa hadda trainingka u qaatayna aad iyo aad bay usii kooban yihiin mawduuca laga fara badan bulshada ku nool degmooyinka kala duwan inaanay fahan fiican ka haysanin bacdama aanay fahan fiican ka haysana xeerkan in aad loogu dhiirado oo si qoto dheer golaha baarlamaanka uu inagala joogo xildhibaan rambo inay dhex galaan qodobka uu kooban yahay burco dowladda hoose anigu aan ka tirsanahay haddaan uga gudbo ciwaankeena aynu ka hadlaynayna wuxuu ahaa saamayn intee leeg baa
lacagaha loo yaqaano kabka ama kaalmadu ay ku yeelan karayaan adeega ay dowladaha hoose qabtaan gaar ahaan tusaale ahaan degmada burco oo kale degmada burco runtii kabku ama kaalmada ay dowladda dhexe bixiso ama programka la yidhaahdo GPLG-ga wuxuu ka yahay door aad iyo aad u muhiima adeegyada ay dowladda hoose bixiso sababtoo ah burco waxay aad iyo aad uga haradan tahay cashuurta laga qaado isu gudubka badeecadaha ee marka dambe 10% looga jaro kastamada ay ka soo galaan alaabtu burco heerka marka aan miisaaniyadda diyaarinaynay waxaan u qoondaynay 1 bilyan oo kaliya inay naga soo geli karaan halka degmooyin ka mid ah Somaliland lacagta ka soo xaroota heerka loo yaqaano isu gudubka badeecadaha marka 10% marka degmadii alaabtaasi ay ka soo gashay loo jaro ay miisaaniyaddooda ka noqonayso 80% boqolkiiba 80 ama boqolkiiba 70 oo heerka haddii waayaanba hadcad ama saacad gudaheed miisaaniyaddii magaaladaas ay burburayso burco heerka noocaas ah ee degmooyinka qaar culayska saas leh waxa ugu jira heerkeeda 1 bilyan miisaaniyadda sanadkan mar labaad aanu diyaarinayna waxay ahayd 45 bilyan oo shilinka Somaliland marka de qodobka ah sidee loo wadaagayaa cashuuraha Somaliland ee marka degmooyinka ama kastamada ay alaabtu ka soo galayso 10% u jaraya oo qodob runtii ka hor imanayaba dowladnimada Somaliland waayo dowladnimada waxa la isweydiinayaa shacabka ku nool hal wadan maxaa ka dhaxayn karaya natural resources waa ka mid ports waa ka mid oo wax la wada leeyahay waxa kaloo ka mid ah cashuurta guud ee dowladdu qaado in si fair oo sinaan ay ummadda wada gaadho marka qodobka runtii 10%-ga iyadoo cid gaar ah aan cidina ku duulaan ahayn dood bay burca qabtaa burca waxay qabtaa badeecadaha iyo electronicska iyo alaabooyinka magaalada dhexdeeda lagu isticmaalayo final destination-ku yahay magaalada burco iyo degmooyinka la midka ah de maaha cashuurtii laga qaaday in lagu celiyo degmadii ay ka soo xaroodeen alaabtaas ama balgubadla haado ama wajaala haado ama berbera haado ama siilac haado marka de qodobka bacdama alaabta ama burca ay tahay magaalada labaad ee ugu dadka badan leh waxa weeye alaabooyinka iyo waxa weeye guuriska noocu doonaba ha ahaadee gudaheeda lagu isticmaalayo cashuur saasoo buuran dee kama soo galaan qodobka kale xeerka number 12 xeerka kabka 12ka isagana loo yaqaano magaalooyinka waaweyn saddexda magaalo ee tusaalaha Somaliland ugu weyn Boorame iyo Burco iyo Hargeysa waa magaalooyinka macaashka cashuurta loo yaqaano wasaaradda maaliyaddu ay qabato ugu badan ay ka soo xaroodaan haddana hadhowta marka la qaybinayo dadaaki baa ku jira ama isu dheelitirnaan la'aan baa ka muuqata runtii de marka ay sidaa tahay warco bari dhaweyto waxaan tijaabinay inaanu source kale ama il kale oo dhaqaale raadino ama kuwii hore jiray aanu kor u qaadno waad maqasheen baan filayaa media baryahan dambe burca way gadoodsanayd tacriifada laga qaadi jiray liisamada ganacsiga ardiyada suuqyada ama daily collectionka lacagta ka soo xaroota ayaanu ka golo deegaan ahaan isku daynay inaan kordhino waayo xilligii la sameeyay tacriifada iminka lagu shaqeynayay muddo aad u dheer baa ka soo wareegtay xilligaana lacagta value-geedu uu qiimo badnaa laakiin iminka waad ogtihiin marka meelaha qaar iminka de muwaaridla dhan oo dharka soo dejiya laga yaabaa in laga qaado 236 kun oo lana guri ku karaysan $200 baa laga yaabaa in laga qaado 90 kun ama 130 kun oo lana waxaan tiro garaynay de cotton haddii 50% la kordhiyo wax badan ka biiri maayaan magaaladina waxay u baahan tahay adeeg fara badan sidoo kale degmooyinka dhiida ee faraha badan leh degmada burca leedahay waxay u baahan tahay in wax loo qabto saldhigyada uga baahan yihiin MCH u baahan yihiin iskuuladooda in la kaabo oo wax loo qabtay u baahan yihiin de waxa hadana dakhligu ka soo xarooraya waxa weeye 90 kun oo lana guriga ugu badan ee magaalada burca ku yaala tusaalahan waxa sanadkii lagu cashuuraa $50 markaan isku daynay markaa inaanay suurtagal ahayn 50% haddaan kordhino wax nafleen aanay kordhinayn aan markaa ka dhignay meelaha qaar 100% oo imika shiraa'iga waaweyn qaar ka mid ah monopoly-ga magaalooyinka ku haystaan sida shirkadda electricity-ga
sanadka dhan waxaa laga yaabaa liisinkeeda in laga qaado $200 lacag aad u yar weeye dee waxa dhacay gudood burco oo historically cashuur diid inta badan runtii taariikhdii xataa xilliga ingiriisku uu somaliland haystay lagu yaqaanay waxa dhacay markaa inay bulshadii diiday bulshadii markaa waxay ku khasbeen golihii deegaanka inay ka fiirsadaan sidoo kale waxay kordhinayaan oo ahaado wax ka yar 50%. haddaba intii hore loo qaadi jiray ee magaalada dakhliga internalka uga soo xarooday magaalada gudaheeda dakhliga ka soo xarooda oo ah kan ugu badan ee burca ku tiirsan tahay marka intaa kale lagu kordhiyo waa mid aan runtii ku fillayn adeega dawladda hoose laga doonayo adeega wadooyinku ay ka mid yihiin waa mid aan ku fillayn marka inta badan dadka Hargeysa iyo magaalooyinka kale ka yimaada marka ay burca soo galayaan waxay arkaan wadada magaaladaba laga soo galayo burbursan wadadaas oo dhowr kiiloomitir baa laga yaabaa 10 kiiloomitir ama dhowr iyo 10 kiiloomitir labada control marka la isku daro de dakhligiina waa kaas adeegii marka runtii aad iyo aad ayay u xanibaysaa qodobka ah dakhligii magaalada gudaheeda ka soo baxay inuu kooban yahay marka cashuurihiina sida aynu ognahay mararka qaarkood de iyadoo si guud loo hadlayo muwaadiniinta ku kala nool degmooyinka ama maamulayaasha aan anagu ka mid nahay kala jooga degmooyinku markay is yiraahdaan xeerarka waddanka u dejisan qaybo ka mida ka hadla waxa laga yaabaa degmooyin kale inay damqadaan laakiin waxa qurux badan golahana qurux badan inay xukuumadda iminka talada haysta ee xisbiga kulmiye wasiiradu ay ka mid yihiin inay goobta joogaan baa qurux badan waxa kale oo qurux badan baarlamaanka sharci dejinta inoo qaabilsan dooda noocan oo kale ah inay aad iyo aad mas'uuliyad isaga saaraan iyagoo markaa aan degmadooda gaarka danaynayn ee si guud qaranka Soomaaliland shacabka ku nool oo dhan ugu cadaalad sameynaya waayo de magaalo iminka tusaale ahaan aanu burco ahaan ka weynahay percentage aad u fara badan population ku nool magaalada burcana uu ka badan yahay population ku nool degmooyinkaas ayaa haddana miisaaniyadeedu ay 5 jeer ka badan yihiin degmada inta leeg taasi markaa qodob uu hadeerto Cabdiraxmaan ka hadlayo ah haddii dadka danyarta aan iskuul la geynin waxay keenayaan mashaakil externalities la yiraahdo oo aanad kuba talagelin qorshana aanad ka dejisin waxay imanaysaa nabadgelyada inay khalkhasho waxay imanaysaa dadkii in ay shaqooyin waayaan dabeetana ay boob iyo waxyaabo lamid ah ku kacaan marka in short runtii de hadalkii oo xikmadaysan oo cilmiyeysan Cabdiraxmaan baa inala wadaagay anigu burcadda waan joogaa mas'uuliyiinteedaan ka mid ahay burco maanta dad badan baa ku naanaysa inay tahay dhadhaabtii Somaliland dadka magaalada gudaheeda ku nool in leeg baa waxay degan yihiin kaamam ku wareegaalaysan magaalada sidoo kale waa degmada ugu leh degmooyinka ugu badan ee haddana dhiida ah degmooyinka dhiida ah oo kabkooda qaata inkastoo kabkooda uu kooban yahay oo wax la sheega aanu hayn de magaalada ama dawladda hoose cashuur kama qaado toosa iyaga laftigooda marka mashaakilaadka climate change uu sababayo lagu daro waa culays kale oo saaran Somaliland burco runtii degmooyin fara badan baa lamid ah oo inta badan bariga ku yaala marka anigu waxa weeye talooyinka soo jeedinaya waxay tahay xildhibaanada golaha wakiilada uu maanta caawa inagala joogo Maxamed Rambo inay hawsha noocan oo kale aad iyo aad xil isaga saaraan sababtoo waxay xidhiidh toos la leedahay dawladnimada Somaliland jiritaankeeda iyo mabaadi'da ay cadaaladdu ka mid tahay in dadka ama shacabka ku wada nool qaranka ama dalka inay cadaalad helaan gaar ahaan waxa la xiriira miisaaniyadda iyo caawimooyinka iyo dhaqaalaha de waddanka yaala aniga backgroundkaygu ama fahamkaygu waa cilmiga dhaqaalaha kastamada runtii maaha kastamadu laakiin waa halbowle waa kuwa lacagta keenaya inkastoo de lacagta iyo haddana dhaqaaluhu uu kala duwan yahay oo waxaa laga yaabaa dhaqaalaha magaalada burco wax weyn inay ka bedeli lahayd haddii la samayn lahaa waddo isku xidha burco iyo Hargeysa inay wax weyn ka bedeli lahayd baa laga yaabaa waddadaasi marka de fikirro noocaas oo kale ah oo xataa dalka de in la qaybiyo oo loo qaybiyo degmo walba ama magaalo walba la siiyo wax weyn oo ay ku xisaabtami karayaan ama waxa weeye miisaaniyadda marka la diyaarinayo aan lagu wasaaradayn
ee la mashaariceeyo ama la degmeeyo fikrada noocaasi waa kuwo runtii povertyga ka saari karaya deegaano fara badan iminka waxaan kusoo gabagabeynayaa hindisaha socda wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda waxbarashadu ay hogaaminayaan ee la doonayo labada adeeg in loogu wareejiyo dowladaha hoose dee hadal badan baa ka taagan qaabka miisaaniyaddii loo daadejinayo qaabka shaqaalaysiintii loo daadejinayo hay-ado fara badan oo hay-adda shaqaalaha wasaaradda arrimaha gudaha ay ka mid tahay bay qusaysaa wasaaradda arrimaha gudaha laftigeeda hawl badan baa u taala xeerka caasimadda waa laga hadlaa laakiin minishibiyooyinka ayaa u baahan in la isla garto dowladaha hoose ma degmay maamulayaan mise magaalay maamulayaan degmada gaashaamo ee gobolka togdheer jaarka la ah waxay leedahay golo degmo oo isagu degmada si guud u maamula oo u cadaalad sameeya iyo golo magaalo marka burco caqabad bay ku tahay runtii magaalooyinka degmooyinka faraha badan leh aan dakhli badan ku soo celinayn haddana la doonayo in wax loo qabto caqabad badan bay ku tahay marka wasaaradda arrimaha gudaha shaqada u taala waxay noqonaysaa dee inay kala xadayso degmooyinka inay dowladaha hoosena loo kala saaro ma golihii degmada mise waa golihii magaalada miyada oo kale mashaakilka ugu badan haysta waxaa ka mid ah dee wadooyin wado xumooyin baa haysta biyo la-aan baa haysta inkastoo iminka dadaallo fara badan ay socdaan marka waxaan ku gabagabeynayaa haddii waxa weeye uu kordho kabka oo iminka runtii la leeyahay uu kordhay kabkii loo baarlamaankan aan uga mahadnaqayo kabkii la siin jiray degmooyinku uu kordhay dadaalkana baarlamaanka cusub ee somaliland baa leh golaha wakiilada ayaa sheegaya mar kasta uu kabkaasi kordho adeegiina uu kordhaya laakiin hawshu ama mushkiladda haysata ama ka taagan fahanka cashuuraha iyo cadaalad xaqsoorka degmooyinka marka dib loogu celinayo cashuuraha waa qadiyad aad iyo aad u baaxad weyn sidoo kale waa qadiyad u taalla xisbiyadu issuegan waa inay kor u qaadaan oo loo arko the issue dad badan saameynaya marka xisbiyaduna ay caddeeyeen mowqifka ay ka taagan yihiin haddii talada waddanka ku guulaystaan sida ay yeelayaan intaasaan kusoo gabagabayn lahaa qof kasta oo hadalkayga dhegaysanayo caawa halkan kasoo qayb galay waxaan leeyahay waajib baa inaga wada saaran dhammaanteen in iishiyada noocana ee aanan ku xidhnayn ee aan qof personal ahayn ee ah dee si qaranku cadaalad u wada helo in kor loo qaado marka aad iyo aad baan idiin salaamayaa waanad ku mahadsantihiin hadalkayga aad dhegaysanaysaan wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu عليكم السلام ورحمة الله وبركاته هذه أطبع مصلحة الديوان أستاذ وحن قصوا دوين يا برصر روش قصوا دو أستاذ السلام عليكم والله مغلية سيفي عن waayahay marka hore waxaan salaamayaa dhammaan dadka ka soo qayb galay iyo qoladiina barnaamijka diyaarisay ee Somaliland Financial Times mar labaadka waxaan qirayaa Cabdiraxmaan Maxamed yani inuu mawduuca uga hadlay si qoto dheer oo aad u dhameystiran oo dhinacyo badan taabanaysa waxyaaluhu ka hadlay ku noqon maayo waxaan doonayaa horta doodan xeerkan la dhahdo xeerka mideynta cashuuraha Somaliland waxa weeyaan waxaan ka mid ahaa dadkii bilaabay ugu horraantii doodaasina maanta waxay maraysaa in dee ay gaadho baarlamanka oo xeerkii iminka baarlamanka uu yaallo xeerkoo magac kale loo bixiyey oo la yidhahdo xeer 23 laakiin waa sidiisiin wax badan iskama bedelin haddaan laga tegin waxa iska bedelay kabka sida loo qaybinayo oo berigii hore boqolkiiba 51 hargeysa ay qaadan jirtay waa kabka waa 12.5%-ga gabiley waxaan jeedaa horta burca iyadna boqolkiiba 20 qaadanaysay gabiley iyo buurama way isku dhawaayeen ilaa 7 degmo ayaa hayeen markaa oo kuwa buruga ayna ku jirin kuwa kale saylac iyo baki iyo sheekhna way waxaad ugu 3% iyo wixii kasii yar bay qaadanayeen iminka markaa waxaa laga dhigay degmooyinka eedoo dhan waxaa la wada siiyey kab isku mida oo eedoo dhan
waxa weeyaan 6% baa la dhahdaa B-du waxa weeyaan waa 2%, C-duna waa 3%, D-duna waa 1.5%. marka kabka intaasi waa la bedelay. waxa kaloo lagu soo kordhiyey oo iminka Cabdiraxmaan aad uga hadlayay degmooyinka D-da ee tirada badan ee 70 iyo 8 gaaraya. berigii hore waxay ku lahaayeen kabka degmada ay ka mid ahaayeen bay ku lahaayeen, ama waxa sharcigu oranaya ama xeerku oranayay degmo walbaaba degmada ka farcantoon bay kabkeeda la yeelanaysaa. laakiin iminka kab gooniyaa la siiyey, dabeete waxa weeyaan waa dhiigbax buu si guud ugu yahay degmooyinkii hore waaweynaayo dhan. kaasi marka waxyaalaha yar iska bedelayeen, kabka iska bedelay marka la dhahdo xeerkii xeer 12 iminkana xeer 23ga 10%guna waa sidiisii. marka aan waxaan doonayaa inaan xeerkan anigu markaan ka hadlayo anu takhasuskaygu kastanada maaha, takhasuskaygu waxa weeyaan waa dhaqaalaha islaamka iyo dhaqaalaha caadiga oo ilaa masar aan ka gaadhay. doodaydu xeerka marka la dhahdo xeerkan xeer 12 ama xeer 23 doodaydu waxay ku ekeed oo keliya sida loo qaybsanayo 10% iyo 12.5% sida loo qaybsanayo. doodaydu intaasay ku eg tahay, waayo marna baanu kama hadal dowladaha hoose cashuurahooga waa la mideeyey oo waxyaala isku mida bay wada cashuuraan, tacriifada way ku kala duwanaan karaan. marka waana runoo xeerku temporary buu ahaa oo yacni waxa la doonaya markaa inay cashuurtan dowladda dhexe la wada wareegto, laakiin inta dowladaha hoose cashuurta baranayaan la sii kabo. marka qaybtaasi sax bay ahayd oo in cashuuraha dowladaha hoose ay qaadayaan la wada mideeyo sax bay ahayd. in kastanadana la mideeyo oo cashuurta hal meel lagu qabtaana waa sax ka tahay. doodeedu markaa halkaa ma ahaan jirin. doodeedu waxay ahayd waxay ku eg tahay sida loo wadaagayo 10%ga iyo 12.5%ga. intaana marka intaa gelin Cabdiraxmaan waxaan ku kala duwannahay sida uu qeexayo cashuurta kastanadu ma deegaanada oo dhan bay ka soo baxdaa mise deegaano gooniya ka soo baxdaa. anu waxaan leeyahay cashuurta kastanadu waxay ka soo baxdaa deegaanada oo dhan bay ka soo baxdaa, kama soo baxdo deegaanka kastan kale kama soo baxdo. waayo kastanku waa collection point weyn, waa meesha wax lagu ururinayay, laakiin maaha ishii dhaqaale ee wax soo saaraysa iyadu maaha. waxaan dadka ayaa bixiya cashuurtan oo marka la joogo haddaba cashuurta la yidhaahdo indirect taxationka marka la joogo cashuurta cidda bixisay iyo cidda bixisa ayaa kala cashuurta cidda culayskaygu ku dhaco iyo cidda bixisay baa kala duwan. tusaale ahaan dee siduu marka horeba sharaxay Cabdiraxmaan, alaabta iminka tusaale ahaan buurman anigu joogaa, shaarka aan xidhanahay dee berbere lagu soo cashuuray, cidda ugu dambaysa ee dee shaarka iibsatay baa cashuurtaa bixiso. taasi waa kaleer, maadaama oo haddaba cashuurtaasi dadweynaha oo dhan ay bixiyeen no matter halka lagu qabtay. waxa halkaa ka dhalanaysa in cashuurtaasi la wada leeyahay, dowladduna iyadu cashuurtaasi male ee dadweynaha unbay mas-uulga tahay. halkaana Cabdiraxmaan waan ku kala duwannahay, dowladdu ma cashuurta ma iyadaa leh mise mas-uul bay ka tahay. aan waxaan rumaysanahay dowladdu inay cashuurta mas-uul ka tahay oo inay cashuurta lahayn. sidaas darteed markaa cashuurtaasi waa cashuur ay soo saareen dadka reer Somaliland oo dhan. haddaba halkaa marka la maraya waxaan doonayaa oo kale inaan sheego cashuurta importiga la saaro. cashuurta importiga la saaro waxa bixiyay dadka reer Somaliland ee alaabadaasi iibsaday ayaa bixiyay. waxa kaloo iyaduna dadku qalad fahmaan oo burcana aan uga faa'iideysanay xildhibaanka ku jira Axmed Xiise ku jira halkan inala jooga caawa. waxa jirta cashuurta la saaro exportiga. exportigu waa waxaynu inagu dhoofinayna weeyaan. cashuurta exportiga la saaro waxa bixiya cidda kale ee aynu dhoofinay ee dalka kale ee iibsaday alaabadaasi baa bixiyay. deeta cid xaq gaara u yeelanaysa ma jirto, ama xoolahaasi asal ahaana ka yimaadaan burcaha ka yimaadaan ama berberaha ka yimaadaan ama meesha doonana ka yimaadaan. xoolahaasi markay dhoofayaan ama beeyadu markay dhoofayso waxa cashuurteeda lagu qabanaya berbera, laakiin actually cashuurtaasi waxa bixiyay dadkii alaabadaasi iibsaday marka aynu dhoofinay. sidaas markay tahay cashuurta exportiga waa gaar, waxana wadale ummadda reer Somaliland dowladdaasi ka wada mida ayaa si isku mida oo isleeg in lagu qaybiyo ay tahay, maadaama oo cid kale ay bixisay. nidaamkeena dowladnimadana waxa weeyaan dartiida ay ku timiday waa la wada leeyahay. marka haddaba sidee loo qaybsanaya marka sidee loo qaybsanaya 12.5%ga iyo 10%ga sidee loo qaybsanaya.
anigu markaan arrintaa baaray adduunyada dee wixii laga qoran aan dib u eegay adduunyada oo dhan 3 hab baa jira adduunka oo dhan waana dila ogaan kartaan waana la baari karaa waxa jira 3 hab waxa isticmaala wadano waxa weeyaan South Africa ay kamid yihiin oo area wadano area ku yaala habkaasi waxa weeyaan sharaxan ku horeeya South Africa waxa loo qaybsadaa cashuurta waxa lagu saleeyaa dadka waxa soo gala beer capital income-ka dadku way wada garanay ama hadii beer capital income dadku ayna wada garanayo kana muusan ahayn beer capital income-ka waxaanu ka soo qaadanaa isku celcelis dhaqaalaha dalkaasi marka population-ka loo qaybiyo waxa qof walba ku soo hagaagaya ayaa la eegaa qodobka labaadna waxa la eegaa population-ka la eegaa ama country size-ka la eegaa labadaas oo la isu geeyay dal walbaaba inta uu ka yahay labada aan sheegay ayaa percentage-ka guud ee waxa kastanada lagu wada qabtay ayaa ku helaya marka la kali wadanadaasi siday u kala badan yihiin ayay u kala dhaqaalana badan yihiin marka waa kaas waa one method waa cashuuraha kastanada loo wadaago methodka labaad waxa isticmaala wadanada la yiraahdo European-ka waxay isticmaalaan wadanadan European-ka la isku dhahdo ama EU-du waxay isticmaalaan iyagu dhammaan cashuuraha lagu qabtay kastanada aqoonsadeen common fund wax ka dhaxeeya wadanaasi ku gudoobay Europe qaybinteedana waxa lagu saleeyay laga wada shaqeeyo mashaakilad isku mid ah oo si isku mid ah dalalka kii waxa weyn bixiyay iyo kii waxa yar dadkiisu bixiyeenba si sida looga faa'iideystaa kaasina waxa weeyaan waa hab labaad oo adduunyada weyn ay wadaagto dhaqaalaha ka soo baxa kastanada wadanada markaa mideeyay kastanadooda mideeyay haddaad imika la socotaan waxaan ka hadlay waa dalal baa mideeyay kastanadooda inagu si Soomaaliland marka joogno waxa mideeyay kastanada waxa mideeyay waa gobolada iyo degmooyinka weeyaan inagu marka waa gobolada iyo degmooyinka waa dalkii gudihiisa habka saddexaad waxa isticmaala wadano Latin America oo Mercosur la yiraahdo oo Brazil iyo Argentina iyo kamid yihiin wadanadaasi waana ka ugu cadaalaysan weyn waxa iyagu isticmaalaan waxa la final consumption criteria wuxuu oranayaa war wadan walbaaba wuxuu yeelanayaa inta alaab ee ay dadku iibsadeen maadaama oo ay iyagu ay bixiyeen cashuurtaasi inta marka population-koogu inta uu yahay ayay markaa ayay qaadanayaan sidee loo garan karaya marka waxay sameeyeen nidaam lagu diiwaan geliyo wax allaala wixii tusaale ahaan soo galay wadankaasi sanadka gudihiisa ee iyagu dadkoogu ay iibsadeen iyo wax allaala wixii markaa iyaga sii dhaafay ee cid kale isku sii dhaafiyeen ama wadana dibadda ama wadanadan kale ay ku wada jiraan ay xayndaabkan ku wada jiraan taana waa laga jaraya markaa oo waa exportkii bay noqonaysaa wixii adiga ku dhaafaya ee adiga intuu dalkaaga soo galay sii dhaafaya ee meel kale ku sii dhaafaya waa lagaa goynayaa wixii adigu dadkaagu ay iibsadeenna waad yeelanaysaa marka nedka wixii soo haray ayuu markaa wadan walbaaba qaadanaya marka in shorti waxa weeyaan final consumption criteria waa ka cadaaladda ugu dhow kaano aan ku taliya markaa si haddaba haddaynu saa u fahamnay qaababka loo wadaagi karo 10% loo wadaagi karo 10% kuma ka hadlayaa waa saddexda habba waa loo wadaagi karaa laakiin habka ugu cadaaladda badan lihi waxa weeyaan waa ka final consumption criteria ee wadanada Latin America ay isticmaalaan waxa ay soo haray sidee loo xalinayaa 12.5% sidee loo xalinayaa aan waxaan rumaysanahay dadku halkaan way yar qalad fahmaano waxay yiraahdaan cashuurta deegaan walbaaba tusaale waxa jira laba nooc weeyaan dawladdu waa laba heer waa dawladda dhexe iyo dawladda hoose dawladda dhexe waxa weeyaan waxay qaadaa cashuuro berri bay ka qaadaa deegaan walba ta laga qiyaas qaadanaya taama marka 12.5% la qaybsanay ta laga qiyaas qaadan maayo waxa laga qiyaas qaadanaya dawlad walba hoose cashuuraha iyadu gudaheeda kala soo baxdo ayaa lagu saleynayaa kabkana marka waa option in lagu saleeyo cashuurta iyadu gudaha ay ka soo saartay waxa kaloo lagu sareynayaa in la raaco qaacidadii hore final consumption criteria waa la qaadan karaayo qolo walbaaba inta ay soo saartay cashuurihii kastanada ee ay dadkeedu iibsadeen na waa lagu saleyn karaa 12.5% oo qiyaas fiican weeyadna way noqon kartaa marka anigu waxaan raacdaa marka maadaama ay dawladihii hoose sida imika aynu ognahay
berbera iyo gebiley dadku afka way ka dhowrayaan ka dhowri maaya de waa reality weyn waa xaqiiqi jirto de xeerkiiba qorayaba berbera iyo gebiley ma galaan wax la dhaha collection cost ma galaan oo iminka masalan burco oo kale booram oo kale hargeysa oo kale waxay galaan cashuur ururinta kharash fara badan baa kaga baxa eeg yaa la kabayaa marka ma ninkii dadka badnaa ee cashuurta waxa weeyaan kharashku kaga baxay tii guduhu urursanayay waxa weeyaan dhaqaalaha cashuurada kastanadana inta badan soo saaray ee 12.5% inta badan qaadan lahaa makiiba inta la qadiyo ayaa nin waxa weeyaan halka inta la jooga oo kharashba wax gelin ayaa dhaqaale kale oo waxa weeyaan fadhiga lagu siinaya aan waxaan aaminsanahay taas oo kale waxay dhiiri gelinaysaa corruption kana way dhiiri gelino deegaanadaasi sida imika gebileba ka soo yeedha dhawaaqyada ka soo yeedha ee reer gebiley waxay dhaad markaan eedayno inay warda dhaqaalay ummadda ka dhexeeyad qaatay waxay dhaad war isbitaaladayadii waxa weeyaan iyo adeegyadii kale bulshada waxaan ma galaan oo meelo kale maraan aday ku taala haday meelo kale marayaan laakiin waa dood jirta deeyaduna marka niman waxaan kaga baxayaa xeerkan iminka baarlamaanka ku yaala waxaan rumaysanahay dadka fahmaya waxa qaabka loo maamulayo bayska runtii wax lagu qaybin karayo fahmaya waa dad tiro yar haddii iminka dooda baarlamaanka la galo iyadoo caadifadayo gobollo iyo dad ishayaan oo siyaabo kaloo dee baarlamaanka loogu kala xoog wen yahay haddana baashaa loo dhigo waa anada waxa weeyaan waa khasaare kale iyo dhiigbax kaloon bay noqonaysaa mushaakilaadkii iminka cabdiraxmaan tirnaya faraha badnaa oo anigu baybarkayga laftigayga policy brief baan ka qoray taa waxa weeyaan deegaanadu kastanada ku dagaalamayaana waa dhibaato iman doonto oo reer walbaaba inuu dhahdanna kastan baan samaysan si aan xoolaha ummadda aan meesha ugu qaato marka waxaan baarlamaanka haddii cidii ay inagala joogto xildhibaan baan magaciisa maqlay ladhaa rambo hadduu inagala joogo kolley anigu daraasada aan sameeyey policy briefkaygu xildhibaano kale oo golaha ku jira ayaa haya qolo kale waxaan arkaya xaggan akademiyadda nabadda oo iyaduna maalin dhaweed lahayd baarisan ka samaynay 10% iyo 12.5% iyo xalalka ayaan geynay cabdiraxmaan oo kale waa kan waxaa jira ninkii saaxiibkeen isna mushkilkii kale xasan garnayl baa jira de waxa weeyaan doodaa in si culus loo galo oo baarlamaanku ay doodaa ka doodaan oo si miir qabta oo waxa weeyaan dalka iyadoo loo turayo de ummadda ku wada nool baasha in si miir qabta loo galo uu goluhu de markaa wax de la taaban karayo oo macnale oo ummadana de u wada cuntumi kareen inay ka soo baxaan baan ayaan kula tirinaa waad mahadsantihiin hadalkan oo dheereeya raalaada aad iyo aad baad mahadsantahay professor walaal intiina soo codsanaysa waan intiina speakerka saaranba hal su'aal qof kasta yeelan doonaa walaalkan xasan garnayl baa isna nala jooga oo runtii xeer 12 xeerka la yiraahdo iyo midayntan cashuuraha aad uga faaloodo runtii isagana aad ban migraanaysa soo dhaweynaya way siin doonaa timeka hal su'aal baan doonayaa inaan cabdiraxmaan weydiiyo oo ah intaan xasan garnayl iyo siinin iyo tiimka kale xagga sare saaran iyo cabdibaas laftiisa isna kelmad oran doona inaad aad soo koobtaan baan jeclay su'aaliin hadhow araarta ka reebtaan xildhibaanka iyo professorka iyo aqoon-yahan cabdiraxmaan intiina waa mahadsantihiin su-aashana insha allah hal minad inu kusoo wada kooba waqti dambaynu joognaa su-aashan doonaya inaan weydiin waxa weeye cabdiraxmaan dad badan oo weliba xildhibaano golaha wakiilada ka mid yihiin ay aaminsan yihiin waxa weeyaan in kastamadu ay yihiin natural resource deegaan gaari leeyahay weliba hadeerna si waxaan u sharaxday taasi waa ta kale waxa weeyaan 2% la siiyo gobolada bariga especially gobolka Sool oo kale dad badan waxay yiraahdaan iyada lafteeda bursiyay qaadatay aanay xaq u lahayn bal halka lafteeda inaad yaraa in yar taabatan jeclaa cabdiraxmaan sababtu waxa weeyaan iyada lafteedu iyada kale keera cashuura yar degmooyinka qaar sida togdheer oo kale haddana waxa jirta inay custom leedahay iyada lafteedu haddana xirto lafteeda caqabad weyn ku yahay reer Laascaanood iyadoo gobolada oo dhan ilaa kuwa galbeedka Boorama oo kale ilaa togdheer gobollo badan oo caqabad ku yahay waa ka baxay ustaad cabdiraxmaan soo dhawow ka bacdina xasan garnayl basiin doona muddo ilaa 4 daqiiqo ka bacdina sida loo soo kala reeyay su'aal insha Allah u siin doona qof kasto qofka su'aasha weydiinaysa dad xildhibaan Axmed weydiinayso inkastoo martideenu cabdiraxmaan tahay insha Allah waad weydiinaysaa qofka sheegaysa السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سوري عبد الرحمن أستاذ بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله
in marlaba dhamaantii waa salaamantiin kulli su'aalaha waan qaybsan jawaabaha waan qaybsan doonaa aniga iyo macalinkayga professor Ruush iyo in Xildhibaan Axmed Wayno in jawaabaha kulli waa la qaybsan doonaa in haddaan arrinkaagii in u soo noqdo su-aashaadii koowaad in customersku maaha in dadka qaar ba il dakhli loo haysta laba jawaabood ba israacino taada iyo in aragtidii Ruush in ustaad Ruush reach customersku waa in imika wax tusaale soo qaadanaysay waxa weeye waa wadamo midoobay inagu wadamo midoobay manihina waxaynu nahay hal Allahu musta'aan in wadan baynu nahay oo dawladahooda hoosanba waxaan Allahu musta'aan qaybsanaya marka labada aragtiyood horta halkaas ay Allahu musta'aan ku kala tagayaan number 2 in customku maba ahaba aan waxaan aaminsanahay su'aasha anagu jawaabayeen il dakhli customku dhowr shuquud dawladda u qabtaa customku waa second line defense first line defense ama in difaaca koowaad dalka Soomaaliya waa military difaaca labaad ee dalka Soomaaliya waa custom number 2 waxa weeye xiriiriyaha ganacsiga wadamada in xiriirka ganacsiga nagala dhaxeeyo in number 3 waxa weeye haddana waa iskuis ay ku kulmayaan siyaasadii dhaqaalihii cashuurtii way iskuis ku kulmayaan marka il dakhli dunida cid ka dhigatay wadamada soo koraya u badan wadamada dunida kala kama dhigtaan halkaas waxaanu ka saaraynaa marka waa il dakhli sababta aan in cashuurtiisa la isugu haleynayna mid baan ku sheegaya waxa uu saameeyay Taiwan baynu saaxiibana heshiis ganacsi baynu la galnay heshiis ganacsi haddii maada 3 shay ba ka ratibma waxa weeye ama cashuur dhaaf bay maada ama cashuur khafiifin baa timaada ama cabiraada cashuureed baa la qaataa taarifiska ama taariifadaha wax laga dhimaa waayahay marka haddaba alaabta berberi ka soo degaysa dawladdii hoose berberi dawladdii dhexe heshiiska qayb ka hornaysa kala qayb ka noqon dawladdii saarahan dawladdii hoose berberi wax ka go'ayaan tiiboring wax ka go'ayaan hadaynu eegno in final criteria ama in user criteria hadaynu dawladda hoose dalka waxba ka go'ay marka miyaa dawladda dhexe oranaysa dawladdii hoose heshiiska kala qayb ka noqdo dawladnimadii wax u dhimaysa sababta siyaasadda iyo ganacsiga dalka dawladda dhexe ugu muhiim in uga masuula imika Ethiopia la gali karnaa in saaran ka soo qaadeen in heshiis ganacsi cashuur dhaaf baa loo sameeyay cashuur dhaaf ka sameeyay degmooyin badan oo saameynaya marka degmooyinka dawladda dhaxmeynaysa wax xidhataa marka taas dhaawacta dunida ma jirtaba wadan central ama federaal oo cashuurihiisa uu qaybiyo sheer tagaska ama grantka in customerska ka bixiya laba wadan baa jira labada wadan waa Pakistan iyo Cambodia laakiin iyaguna sidee sameeyaan toos kama bixiyaan cashuuraha dalka oo dhan loo isku daray oo takastamku ku jirto bay sheer ay ka bixiyaan grantka cashuuraha dalka oo la isku daray oo marka customka qayb ka tahay laakiin single customerska beribi Marooka beri isticmaali jirtay 2008 kii bayna dhibaato la koonto ka sii xirbarkii dunida weynaaye dhaqaale xumadii Mareykanka bangigiisu ay kaceen waxay timid in raashin koona cashuurta ka dhaafto dawladii hoose ku tiirsanaaba hal mar dhulka galay dhibaatayna ku noqotay way iska dhaaftay marka dhibaatay dhexdeeni Allah musta'aanay in ku noqonaysa marka taas sidaasaan qabaa tan kale 2% waxa weeye isagu waa nidaam sax oo waxa la tax expenditure baa la yiraahdaa waxa lagu kabaa gobolada in Allah musta'aanay kadib dhacsan ama degmooyinka kadib dhacsan degmooyinka kale oo taanada sool iyo sanaag bari degmooyinka dadku ka dibacsan yihiin kaliya kabkan lama siiyo waa kan tax expenditure baa loo sameeyay saarahan weyn ogno gawaarida 100% laga cashuuro markay boosas ka soo dejistaan reer soo in alaabta ka timaada kastamka Caynabo wuxuu u furan yahay alaabta sool soo dhaafaysa ee boosas ka timaada sool markay joogto qiimo gaar ah lagu cashuuraa laakiin markay soo dhaafaysa burca soo galayso qiimaha berberiga qiimo la mid ah lagu cashuuraa maadaama purchasing power-ka burca iyo purchasing power-ka gobolada kala isku yihiin بس واحد ربع purchasing power كأي قناع سجى كريدة نميها مريكان باي استعماله إنجليز باي استعماله إن الله مستعان ودمنا نكتين واحد استعمال شباب إن إثيوبيا استعمالها كينيا نظام كوجو قدام بيجي إن intergovernmental fiscal transfer كإن حير كوجو قدام بيجي دستور كل فقرنا the same شخص استعماله قبل هذا قارئ ودي والله كبار أوكي صوص هرم واحد ديري الله وترى مركب واحد صدا الله مستعان إن الله استعمال ولي يجوا إن صدا أنا كشيء customers أن كده بقين إن شير تجسكوجي يمكن شير تجسك إثيوبيا كله وحوي إن business تجسك يا الله مستعان بيرو تجسك ويجوا تنكلا الله مستعان ما قاله marka customers kuna siyaasaan isagu meel laba Allah musta'aanay in u soo galino waxa dhaawacmaya siyaasadii dawladda dhaxaadii kala Allah musta'aan dhaawacmaysa waan ka baxay maasantii Abdibas can you say something before Hassan ما حسبنا إن جوابنا أستاذ عبد الرحمن هذه قلفتها
si fiican buu marka hore noogu sharaxay sharaxaadda noo yara si fiican noogu faahfaahisay su-aalaha laftooda inay soo yara gaabtaan marka saaxiibkii maxamed ana raaligelinaya xasan baan kusoo dhoweyn kadibna su-aalaha ramadaan iyo salabaan iyo cumar saasay kula sii dhammaanayaan kusoo dhow marka xasan garnay bismi llahi raxmaan raxiim habeen wanaagsan waxaan jeclaa waad maqlaysaan Go ahead. Wala wak maqlaan. Somaliland Financial Times cabdiraxmaan iyo xildhibaanka iyo maxamed muush iyo walaalaha kale ku jira dooda waa salaamaya kolley hadalka badankiisii saaxiibadii hore yiri waana xilli dambe dhaqaale ahaan iyo farsamo ahaan iyo cashuur ahaan iyo kastam ahaan iyaga ay dhigay 2 daqiiqo ma kusoo koobi doonaa anugu bal sida ugu fudud ee bulshadu u fahmi karto mawduucan iyo hawshu halkay ku saabsan tahay ugu horeyn waxaa laga hadlayaa waa cashuuraha ay dadweynuhu bixiyaan doodeedu kuma saabsana khayraad uu dalku leeyahay oo laftiisu aan lahayn wax shuruuca khayraad badda wax shuruuc oo badan ma laha kii macdanta dhawaan la sameeyey marka waxaan ka hadlaynaa waa cashuurtana waxa bixiyay dadweynaha waxa bixiyay iibsadaha u dambeeya waxa bixiyay ilmaha yar ee xabadda nacnaca iibsanaya haddii la yidhaha sidee loo kala cashuur bixin badan yahay sida dadku u kala badan yihiin baa loo kala cashuur bixin badan yahay tusaale ahaan hargeysa ugu cashuur bixin badan hargeysa ka hadlay bandheeraya hargeysa laakiin dadka hargeysa ku nool ee Somaliland iyo Soomaali iyo dadka kaleba ah waxa ku soo xiga togdheer iyo awdal iyo dadka xuduudda degan faafan jaraan iyo wardheer oo dhammaantood iibsada alaabo la cashuuray ka iibsada suuqa Boorame Wajaale Hargeysa Booco Buuhoodle dhulka ka iibsada dadkaasna cashuur badan bay Somaliland soo geliyaan oo dadka jooga Galaadi jooga Awbara jooga Laaqeyrta jooga Dakhriyo Awaara jooga marka waxaan ka hadlaynaa waa cashuur oo wax inagu aan wada leenahay marka haddii wixii cashuurta yaraa inagu aan wada lahayn ay dood ka taagan tahay sida loo qaybsanayo waxay su'aal gelinaysaa waxaan wada leenahay iyo sumadda goonida ay leenahay iyo dawladnimadeena wax ay tahay taasi sumad dood gelinaysaa taas waa taa qodobka labaad hawshan eedeeda yaale waxa eedeeda leh dadka bulshada badan ee reer Somaliland xaqdarradu amba dheelu wixii ay bixiyeen wax ka yar lagu soo celiyo ayaa eedeeda leh reer Buuco iyo reer Awdal kow ka yihiin hadalku isma saarna iyaga eedeeda leh sababtoo ah 2 qodob haddaan aanay jirin eed way qaadanayaan kow farsamo ahaan iyo aqoon ahaan iyo haddii aanay jirin dood laga gar leeyahay oo doodoodu qaldan tahay oo ay gar daran yihiin taas haddaanay jirin oo garti leeyihiin iyaga eed yeelanayo kow haddii aanay lahayn awood siyaasadeedna waa loo garaabi lahaa laakiin awood siyaasadeed bay leeyihiin dalka halka u sareysa ilaa halka ugu hooseysa kunaasta la doorto madaxweyne ku xigeen baarlamaan kuwa la magacaabo wasiiro agaasimayaal tirada dadka codeysa ee badan intuba waa iyaga marka hadalku isma saarna eedda iyagaa leh ugu dambeyn in hawshaas hadda baarlamaankay taallaa nin la hayo maxaa sugi baa la yidhi hawshaas baarlamaankay taallaa waxay ku jirtaa bulshada keentay waxay ku jirtaa kalfadhiga soo socda la horkeeni doonaa dee gobolkaana 13 baa ka yimaada kana 15 baa ka yimaada hawshaasi iyagay u taallaa haddii aqoon iyo farsamo iyo dood miir qabta tahayna waa miiskay taallaa haddii siyaasad iyo xoog la isku hor istaagayaan dee awoodoodii bay leeyihiin marka cid Axmed Xiisan Dhabbaan iyo saaxiibadii cid ay u calaacalaan anuu ma garanayo su'aalahan isweydiiyay waxaa ka mid ah maxay reer Buuco yidhaahaan amba reer Awdal yidhahaan waxba noloma qabto way dowladooda hoose waxba ma haysaba Axmed iyo waxba ma hayaan miisaaniyad fiican ma maamulaan waxay reer Buuco ku dhalilaan anigu ma fahmi karo inay dhahaan wax wada raadsana mooyaane waxay ku dhalilaan meesha ma yaalo way waxba ma hayaan mar labaad Axmed iyo xildhibaanada lamid ah iyo maayirada iyo waxay soo sharaxaan iyadana ma fahmin way meesha wuxuu ma yaalaan meesha baadaan miisaaniyoolin degmada wixeedii la iska qaatay magacuun inaad xildhibaan ka tahay mooyaane wax macno ah oo ay farsamo ahaan qabanaysa oo ay fuli karaan ma jirto marka waxaan ugu dambeyn kusoo gabagabeynayaa halka hadalku gun buu leeyahay
doodaasi golaheena wakiilada ay taallaa aqoonyahankeedna waa joogaa hadday aqoon iyo noqoto biilqab iyo walaalnimo iyo waxqaybta hadday noqoto miiskay taallaa hadday xoog iyo isjiris noqotona xildhibaanadii ugu badnaa labada gobol baale iyo intii kale lamida dee wax iyagu ay goosan waayeen inay cidna ku eedeeyaan maaha runtii wax iyagu goosan waayeen inay cidna ku eedeeyaan maaha aad baad xasan mahadsan tahay walaale